السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر قرية أرنتو حساسيات وهي حساسيات ورا الكواس بو قرية هاي قد بدأ ورا نقال دونا يورك نيس وقال هيدا لك قديسة لابد بوار بحين تو قدال بار بيقان دونا إن شاء الله تعالى شهر قرية تاتكو حق عدو إيشي قدلا كل بوكان سعودك حق عدو قف كستو مير كستشوغة حق عدو مع أبي قلبت جيسي إيشي وحلا شقين هيا iyo ii sheegay oromada ha gaaro oromo macnaha aan ka cabaadahay maanta ka hor waa nasiib darro horta waa nasiib darro ugu dhacday orom inaan ka cabaado nasiib darro wey waa aad iyo aad nasiib daran tahay waxa uu ii sheegay kolley maadaama la yidhi wiil inaan rageed lama dhayalsado oo maamadii soomaaliyeed ee jiri jirta ay soo baxday laakiinse orom inaan maanta aan dhaho oromay haysatay oromay haysatay dadkayga oroma layna soo oroma dadkayga wiil baangada ku jirjirto waa nasiib darro kulley aan anigu soo geystay wey nasiib darro aan anigu soo geystay qayb waxa hadda ku rooyay oron bay la socotaa qaybna waxa la socotaa tigre qayb waxa la socotaa meel dhexe qayb waxa ku leedahay xurriyad baan doonayna oo ishe kolba mid bay hadda ku rooyay raadahay guub ay leedahay guub marka waa nasiib darro dalkan dalkan geesi uma kicin sheer garaya sheer garaya arrintu waa soo wada qaban kulligiin xasaasiyad bay leedahay ninkan waa kow oromo xasuuqi ku wada dalka see macnaha ku leeyahay oromo maxay doonaysaa oo fikirkeedu uu yahay oromo ma xurriyad baa hadila ku reeya ku siisay ma oromo xurooninay mase ogaadeenayaan xurooninay ama soomaali galbeed baan xurooninay oromo xageen ka soo gashay ma etoobiya mase oromo ma aha etoobiya oo waa dowlad kale oromo danahay leedahay maxay tahay oromo xasuuqi ku wada shacabka ma raalli baad ka tihiin mase kama tihiin ciidamada new booliska ii sheegay hadila kulu dhaartay iyagu laftigoodu warar baadin ka haya far badan maanta oo go-aan ugu dambeeyay hadila kulu in laba goole iyo sanyare iyo ii sheegay raggii wari hadila kulu roon yahay ii sheegay cabdiina uu ka tegay meesha kaga tegay warar far badan baadin ka haya iyaduna waan siin doonaa insha allahu tacala laakiinse horta sheer gareeya soo bata boqol laba boqol saddex boqol shan boqol taga sheer gareeya dadku macnaha say macnaha hadila waa soo wada qaban insha allahu tacala qofkii fikir sare mahaya ha laga gudbo qabiilka ha laga gudba ii sheegay qofka ii sheegay adina ku rooyahay qofka bukaan socodka ee ii sheegay qabiil ku wareegeysanaya ha laga gudbo ha laga baxo dhinaca looga baxo waxaa weeye marka xaqiiqa waan sheegi inaa adina ku rooshide iyo mustafa cagjar labaduba hadday dembi leeyihiin oo ii sheegaya khalad galaan waan sheegi sayntan qaban walaalka hadduu dembi leeyahay hooyada ka dhashay sayntan qaban waanan sheegi waanan ka hadli xaq weeye dal iyo hadila ku rooyo qof isumale wax la simi kara ma aha naf jeclaysi macnaha qof oon hadila ku rooyay beri saxan berisa inuu berisiyo aan doonhayo iyo dal qowmiyadu degan tahay way kala fogtahay aad bay u kala fogtahay cabdiile anoo caahayd arki jirteen maantana waanu doodahay haddana waanu doodahay waan ka xumahay arrimaha soo gaadhahaya iyo iishaga hadila ku rooya waxa cabdiiley ku saabsan aad baan uga xumahay oo cabdiiley ninka maxkamadaysan uma doodahay cabdiiley oo marihii cabdiiley maxaa loo xidhay marihii laakiinse waxaan leeyahay cabdiiley yaa xidhan lahaa yaa maxkamad geysan lahaa waa kuma taas yaa geysan lahaa waa aniga iyo shacabka soomaaliyeed uu dembi ka galay oromo wax dembi uu ka galay ma ay jirto oon ka ahayn dal ay isku haystaan iyo sidaan u necebnahay hadda macnaha aynu u necebnahay oromo unbuu asna u necbaa oo ii sheegay dila kuriyo inagu afkaynu ka necebnahay asagu wuu jawaabi jiray dalka xuduudda digsi xudgudbaan jawaabi siin jiray cad marka soo dhawaada sheer gareeya kulligiin soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada sheer gareeya kulligiin sheer ku qabta waxaan jeclahay inaan mawduuceyna gudaha u galno insha allahu tacaala arrintu aad bay xasaasi u tahay arrintu aad iyo aad bay xasaasiyad u leedahay soo dhawaada kulligiin meel kastoo joogtaan soo dhawaada kulligiin kulligiin soo dhawaada soo dhawaada kulligiin kulligiin soo dhawaada soo dhaafa soo dhaafa soo dhaafa soo dhaafa kalinka soo dhaafa minanku minankiini wey soo dhaafa minanku waa minankiinii hasmartiyeen bay xeedhan jireen marka walaalayaal wax kolley aan ii sheegay inagu soo socda arrintan waa arrin inagu soo socda arrin daad waxaa la yidhi intuu kusoo gaarin baa laiska muusaa arrin baana soo gashay adag oromo inaynu ka cabaadnaa maanta taagan nasiib darada maanta dhacaysa nasiib darada taagan orom inaan ka ooyo yaa igu kalifay orom hadila ku rooya inaan hadila kulu habrawacdo yaa igu kalifay orom miyaynu xoroynaynay mase ogaadeen iyo dal la yaadeen xoroynaynay iyaduna qodobka hadila ku rooya la rabo ragga xubnaha ee ii sheega hadila ku rooyahay oroma guul soo qoraysa macnaha ugu dhowaanaysa
ويل أن وحبك كلا جرانين أو إيش يجي مرح كنيسته وريجا هي أو اللي يهذو مصطفى عكتر أو توج قبل يسوي توج وحبي أنا قشة حسب لي كورن وار حسب كيس إنكو وحب حال الشيء مصطفى عكتر مصطفى عكتر تباش مشكو بالله من عندنا تباش مشكو بالله مصطفى عكتر وأرم أرم مش قينا هي عندي يقولوا عيسى هذيلا كوري هالكن كبا حيسنا حس كبا هذا ما راح كنا حيسنا عكتر صار يا مصطفى عكتر وتوج مصطفى عكتر wuxuu yahay weynu ogaanay dabaash meesha ka bilaabayna weynu aragnaa ciidamadii nigu bariskan hadira ku riyey ma ogola shacabkiina ma ogola nin ay orma soo dirtayna anigan in la hadlahay dalka ka maqan baan ogolayn anigan in la hadlahayaan ogolayn in nin orma soo dirto orma baan loo soo diray waxa qabtay xataa wanaag iyo saxba xataa orma ma ogoliyaan ma ogoli xataa wanaag hadii lagu galay ma ogoli orma waxa orma qabtay baan ogolayn xaqiiqda markuu inta laga hadlo عند مدار السودو وكل يسودو وشركرية دنيا وشركرية إن شاء الله تعالى سودو هذا كل جنس متين مدن يلي مروين المدن يلي مروين وحلص عطان ضلك اللي يراه ذو أجدين يا أرنت وعم بالله وأنا بالله بهي هدلا كورو يا شركرية قف هدلا كورو يا شركو قطعي ما أُشرو عاوي شيء قف شركو قطعي ما أُشرو إن الموضوع على حق لنا واجع لكن صدق قف بكتير توحنا عسى كتير صدق قف عن بالله ما سواس كاب حاب هدلا كورو يوح سكبها صدق قف ميانو شجعوا شر جرايا شر قطة جارة إيش هذي لا كوري لا بقول صدق بقول أفر بقول شم بقول كون جارة تدك الصي معناها إنه لو جستن ورك حقيقة اللي جسوا تبينها يدلك أجاديني أما صومالي قلبي أما نوع ضن تبوا قصو حد ضن تأذو قوم مجمع بحبا مجمع ناو بحيا ضن أنا ولا كيس الصومالي بعناي أذو قول الصومالي بعطاي أنا قول الصومالي بعناي أذو قول الصومالي بعطاي واحد نسقوي معناه إنه مجمع عوي يجلس يده يدلك marka kuma diidinay adiga hadaa doonto dirahow hadaa doonto daradahow hadaa doonto gaadsanahow hadaa doonto shaqalahow hadaa doonto baalkahow waxa ay in haysta dhibaatada in haysata inaynu cadeyno in farta ku fiiqnaa dhibaatada in haysata inaynu taabano dhibaatada leenag meesha leenaga ataagahay inayn farta ku fiiqnaa inaan runta soo sheegno weey ben inaynu isku wareegsano ma iyo ruwaad yar oo gaaban oo qaanqaan iyo ii sheegay dira ku rooyay en dado roob noqon weeydi dado roob noqon weeydi dado roob noqon weeydi mamanta waxaad keenteen oromo inay shacabki Soomaaliyeed ee cirdiga iyo sharafta iyo karaamada lahaa inaad ugu hibeysaan oo lagaga hibo doonto dhiga shacabka Soomaaliyeed geri kumba dhigisi hadra ku ciise dhigoodi ogaadeen dhigoodi hawiye dhigisi ma jirtin dhigisi إساق إيجيسي جات إيجيسي شيخال إيجيسي موحاد إنك أو إنت صغر صومالي وضعه أو حلقف أه إني عردقي إيه شرفتي صومالي دي قوذين لغوها لقري ويل أرم أه أو عابده حاركة إيه نقاحة باد تسكر راعدين أو تسكر راعدين أو دولي برهالي كتينو تيشيك شيكيسان أو دليدين هبل بوح قباني هبل بوح قبان ما أيثني أنو nin orob oo wax u qaban aanu ma ayitsin wax u keenahay oo dhig iyo tuugo iyo qarmoon iyo usko ka ahayna ma ay jirto taas aanu u aaminsanahay shar garay baasha hadina ku ruuray waxa weey sheeg maxaa ka dhow sanad hadina ku ruuray aanu waal ka banahay shar garay oo ku shar garay oo baal ku tuura hadina ku ruuray asxaab masa ii sheeg hadina ku ruuray waan iska baxaa inertu aanu ma waxaanay raadiyay shar garay baal ka hadina ku ruuray iga shar garay soo galan dadku hadii la kulo soo dhawaadan soo dhawaada kulligina hadii la kulo waan xanaaqsanahay aad baan xanaaqsanahay waxaan xanaaqsanahay magaca Soomaaliyeed meesha uu yaalo Soomaali baanahay waan uga dhaxeeyaa haddii aad u ka dhidhii weydo waan ka dhidhii oo wallahi waan ka dhidhii waan u dhiman dhulkan awoowgana waa u dhintay abaan waa u dhintay meetidina waa u dhimatay haddana waan u dhiman nawna waan u dhiman waxba anagu Yurub ii hamee ma hayso ima hayso Mareykan wax Carab waxba ima hayso meel wax ii haysa ma jirto on ka ahayn qarada yartay Soomaaliyeed aan ka ahayn on sharaf ii hibo ku leeyahay ma jirto ninka moodahay inuu hadina ku ruuray Mareykan iyo America iyo Europa iyo Asia inuu hadina ku ruuray gaari ku xaroon magaca qarada yarta ah ee lagu haystay oromadan haarka caabuda iyo dhagaha ba aad ku tahay karaamo ii hibo iyo sharaf aad ku leedahay leen sheego baalki sheego inuu waraabe tag sheego inuu libax san ka taabto sheego waad doonto sheego aniga hadii la ku ruuray waxba ay u soo wareegsanin in qanqaan iyo wiilyarood caabudid iyo hadii la ku ruuray wiilyar ku siimid aniga waxba ay u wareegsan xaqiiqda markii runta laga hadlo ha ku wareegsanin ay ka soo gudub soo dhaaf kan ka hadii la ku ruuray
ولا ليا دلكي الصوماليات فرو كبحي دلكي الصوماليات فرو كبحي مركز دلكي الصوماليات لا هاي أن لا هاي تاك تاك ودل فرها كبحي دولة الصوماليات وحيلة اسم لا هاي دولة الصوماليات وحيلة اسم لا هاي وأن دلكي الصومالي قلب أما أوجادينية وحول لا اسم لا هاي دقون قفاضي مالك راعي مأوجا دقون قفاضي مالك راعي مأوجا وحاكو صوبتي صومالي ورابع أتاك وحاكو صوبتي ورابع أتاك يا يقان أنو هرمي من هجري دبرنا با صومري جلتيرا صومري وحا صومري كرشبي وحا صومري وحولبا سكمانا فانين هايو حقيقة الرياليتي وحوتي بانقلي دالك يجي أرشدالك إيا برواقة إيا نعمل سا ودأيسو سا ودأيسو عالك شدالك لغا هلاي إيا عالم كوكومر ما هايو لفتقيسة بانكو نشي ciidan ma ku dhashay ciidan ma ku dhashay maanta niba amerika dhigurnaa arkay hadalka kuriye maxamed ay dhahan ad bacri ay u istaagtay ad ban bedelmi iyo sheekada midii uu dhaxsoota iyo ceelkaas sidoo dad la'aan u yahay ee u yahay darajo aan ee qiimo aan u yahay iyo halka aan joogo ee intan guri xooti lagaga bixiyo aan dhax fadhiistay emailka aan wax ku qurqurayo ee orma dadkii kulba saac ay ugu soo dhigayso aan ii sheegay Facebook ee ii sheegay sharciyada saa u dhigayso ee ii sheegay dadka ku reeyay u mideysan tahay ee anigeena laygu doortay wiil la yiri waa orom anuu ma hubo orom inuu yahay inuu Soomaali yahay wuu ku hadlaa like saar Soomaaliga wuu ku hadlaa waa ina shile waa ii sheegay kan hadina ku reeyay maanta la doortay wuu cusub yahay daaya war orma keentay nin ay Ethiopia keentay nin ee hadii la ku run yahay la isoo doortay maxaa diiday inaad idinku wax doortaan maxaa diiday inaad mudaharaad sameeyno maxaa diiday inaad isbala sameeyno maxaa diiday inaad xuquuqdeena la sabaxno maxaa diiday inaan dalkan iyo dadkan runta aynu inagu wixii aynu soo haysano aynu isugu soo noqono ee qows ah ama ii sheegay inaad adeernimo ah ama reer hebel ah ama gaatan ah ama shaqaal ah ama ii sheegay ogadeen ah ama ii sheegay ma inaad isugu soo noqono ma waxba inaad kala goosan baanahay ma waxba inuu ka carayna ma uu gaatan baa laga kaxay dhulka dhulku uu ku dhashay gaatan ma sheekhaal baa laga kaxay dhulka uu ku leeyahay uu ku dhashay xaq buu leeyahay wuu ka talinay ma waxa laga kaxay ii sheegay hadii la ku roon yahay ii sheegay hawiya laga kaxay wuu ku dhashay dalka sagaalahay ma yaa laga kaxay ma geedka tay geedka hadii ii sheegay hadii la ku salka laga gooyo wuu soo baxaa geedka waxba sababta aanu kaxayna ii sheegay ninka laga kaxayn waa kuma yaa kaxayn kara ma awoogi baa la kaxayn karaa anigoo ii sheegay magac ogaadeen sheeganayaan awoogi iri karaa ma macalinkii xaaji maxaa kaarka qur-aanka ii soo dhigay ee banka qorraxa qur-aanka igu soo dhigay alla yaarxama awlaadiisii baana kaxayn karaa anugu waa maya waa sheekhaal miyaan kaxayn karaa waa maya see ku kaxayn anigoo dhan baa isjuugahay markaan kaxaynaya isaga ama wax yeelayo anigii diintii carabkaii baa ingegaya carabka aan leehay baa ingegaysa حقيقة ما كنت لقاها حقيقة وين مركا أنا وحا أن أو باقا يا بلشنا الصومالية بهتل وحا نقطتين فيروس بهتل با نقطتين ما هذا هي القاتنة عيدة هي علاب تقاطع بهتل وانا بهتشين مسكح دي با وحا نقا نقطتين بحالكي نقا نقطتين كاربا مدحا يكعايا مسكح ده هالكا قفوركا وحا يكعايا mana xanuunsanin oo nin xanuunsan jirkiisa kale caafimaad qabaanahay madaxana waxay iga kaxayay ii sheegay dilaa ku rooya kaar baa laga shidaya madaxa waxaa laga shidayaa sabab bahdilka soomaali ay leedahay oron baa yiri marka la yidhaahdo kaarku ugu siyaadahaya kaar baa igu siyaaday xanuun baa igu kordhaya waxaan ogahay inaan odhan jiray geeska afrika waxaasay soomaali tiri in la odhan jiray wiil soomaaliyeed baa yidhi ereygaas oo laga cabsan jiray markii la yado Soomaali baa ka maraya laga baqi jiray waxaan ogahay inaan geeska afrika libaaxii la oran jiray Ethiopia kiisanka qabtay inaan ahay waxaan ogahay inaan karaamadaydii iyo sharaftaydii waalidkay iyo ehelkay Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen maanta inaad ugu bedesheen oran baa yiri inaad ugu bedesheen waxaan ogahay soogaantii iyo buugii inay halkan ii yaalaan oon daawado oo waxa jira maanta waxa dalka ka jira iyo wixii jiri jiray ay isdiidan yihiin kaafi kara dheer inay yihiin
كاف يكل ديرينيين ما إيش هاي سيد عبد اللهم سيد عبد الحسن عالم كهدي له كوريا حطي وكتين إنك لا تجعل ما يسيف كلا تجعل ما ما وحاط أو ضم برسن قبل كيسي إيه أحمد جري إيه اللاجو إيه دراويش ما وحاط أو ضم برسن أرم بعيري بعض أو ضم برسن قردين إيه حردين إيه حنينتين إلهي إلهو هذا بيشجع الله عذاب مقرن إيه حردين إيه حنينتين أرم بعيني يري بعض أو ضم برسن أرم بعيري صدرت هبل بعض أو ضم برسن قردين إيه حردين إيه حنينتين الله إن عذاب هذين هونت الشيجين هذا بيشجع أنا الله عذاب سببت أي كل أعضي أرم بعيري شكا ميديا ولا لا أحسابه هلا إيش أبو سببت كل أعضي ليجري جواب بيلا راهي أري مركو قفقه جواب بيلا راهي أب يأدي الأبيلا راهي أرقاق أيلا راهي سمارد واحد تري إيه نعم أري جيمان تبى لروج معه ما مانت هذيلا كوري ويلير أو ميديا وسافر يستي إيه ويلير أو أرمه أفكهور كلها أو إيش هذيلا كوري بير قدن تري بال مور مهيري مورنف بال ليجا كرلايا مانت ورنف ميا ليجا تبرلايا ورنف ميا ليجا تبرلايا ما أنت ما أرم بالي جت برلاية. and that إيش هذي لكون روي هاي لوتاتين لكن أنا قال لي ما وطه وح برضو بنشيله that لوتاتين that لوتو صومالي إذا ما كان قال هاي يقول أفتم صومالي that لوتاتين وحد ولي بكون راح يصير إنسان أدور بهنت إيه وربهنت إسقوق بنيسان. ويل كييبا لو سمين هيا اييدي با لو سمين هيا هوب كاتليكس نيو بيرس با هوب كاتليكس لو سمين هيا اوررده معارك اون عرف اي هادينا كو رين يهاي با هايت ابي او اسلي او هايت داسا كا اوررنا سوبكا وحا لو سمين هيا دولت الصوماليا بلهيدي لا قادن هيا وحا لا قادن هيا دكدي بربرا لا قادن هيا شيخ نوعاس بعد ايغو رحينيسان انيغا او كسو جيدا صومالي ميا ما الهي بان كود ارشي ما تاسا ديغو شاكانيسان او ما تلافر ايدا ميديو قردين يحرين يحنتين ويل اورم سو دورتين ممتري كرا شعوبتا صوماليات ممتري كرا باتا لا يضنا وحان امتري كرا اورر صوماليات ويل صومالي ويل سو دورتين امتري كرا انيغا لكن سيبين متري كرو إيه؟ أرم يقول صادر تاني متري كرو. حتى هادو طمي جاي، حتى هادو سعي وجوديري وايو، وحصوا هذا تعرفوا كتير هيا ديدنا هنطر شر هيا وايو المهيجا، ويل أرم صادر تي، وبا لوردي بحيل كل قصو تاريخ ده سمي وحير أو إنير أو هادو أولاد دي يدل كيا الجوب بدلنا ديدنا هاي. وحي قطعي سوكان تيد وحلا دجان هاي علمي جلا دجان هايو، باي قطعي دجال. باي قطعي لقال باي قطعي مصطفى عكتر وانين دالك كسو تشيد الصوماليات وانين اقوم بارتي وانين علمي بارتي لكيسي بارتو سالك ساري لغا دورن هيا ديدن هاي سيدي عبد إيري عبد إيرينا دورن باي كويسة تاورمو آنيا حق أولا إيران حرو عبد إيري آنيا حق أولا آنيا محكمة ديسان عبد إيري مركان محكمة ديسان وحا كوهرين أبيبا كوهرين وحا كوهرين إيشي اللبان بقرصة كوهرين waxa ka horeen hadii la kulo tikreegi waxa ka horeen malis islaantisi hadii asigu u baxtiyay islaantisi baa lakiin waxa ka horeen xisaabo badan baa horta la mari xisaabo badan baa la mari xisaabahaas markii la maro ee la dhaafo shar garay de shar garay maxaad iga dhowraysan shar garay shar qorta maxaad iga dhowraysan imayo anuu waxaan hay baalki iga shar garay garcia 200 300 400 500 garcia qof kasto soomaali aha oo tagto farintayda qeyla dhalaanta waa qeyla dhalaan ha u tagto قف قصة صومالي أو تطير من الرياض. أنت نمشي كشرته. لحنا نقف بقى كشرته. لحنا نقفي شارك ولا قبو. أو كسي تجري. كسي تجري. ليجيو معها إيش يقدر ليجيو ألير معها إيش يقدر أكون ليجيو سجارة الله دمان هيا معها. ليجيو معها. وقار لصوم قبسان هيا معها صوماليات. ليجي هدرا كورون يهاي عيسى معها إيش يقدر ان بكير شهو داتي معها ديجي قري معها بكير شهو داتي
ديجا جاتن ما بكير شاهو داتي ديجو جادن ماها بكير شاهو داتي شاكالا يصب عدودر ماها شاكاير او قرال يريا ويل كاستما ميركس او قريكارا او يشيك اسكور ولا غنكارا نكدون وشيزن كارا او انا شدي يوح لها المانا اي ولا كارا ماها كدا وين ارنتو كدا وين كدا وين كدا يهدر كروي نو عصفر تهدر كروي حتى ان ka nooc aso kale leh ma dadbi in loo qoraa waajibku ah dadbi in loo qoro ya waajibku ah halku taagan yahay in lagu bureeyo dabada loqto adoo difaacay magaca Soomaaliyeed subcad ba ka hari waar misee war ka hado ma waareysid oo walaalada ku waareynin awraadada iyo dalkaaga iyo dadkaaga sumcada kaaga hado caalamka hadina ku reeyay aad ku yeelatid magac iyo maamus iyo taariikh aanu hadina ku dhaxal ay awlaad u qaadato kagata penare hadaan beeral ahay adiga ku roon yahay ii sheegay hadaan beeral ahay adiga ku roon yahay adiga hadina ku roon yahay ii sheegay waxa weeyah beeral hadaan anigu ahay adiga hadina ku roon yahay ii sheegay ku soo qaban beeral hadaan ahay adiga ku soo qaban laftigaaga kan beeral soo qoray aan dabcan anigu ina ayahay waa maxamed abdi markii la dhaafana soomaali baan ahay urkaasan taageer jiray urkaasan taageeraa halka calanka qoran calan urkaana waxa kama tanaya qof soomaali oo soo galayna ma jiro qof soomaali ah oo soo galayna ma jiro waa urka diiday gumeysiga Itoobiya iyo geeska Afrika sanka aan ka qabsado waa urka Sayid Cabdulla Xasan iyo Axmed Guray ka haray ee ka nool maskaxdooda iyo caafimaadkooda iyo damiirkooda uu ka nool yahay wey maaha sheeko khayaali ah waa la saafay qashinka iyo qurunka qofka ku jiro dhan waa laga saaray orod adeer tag balay ma garatay waxa weey marka ninka ii sheegay calanka wada rag waxa halka calanka wada jiray oo meesha ku jira oo ii sheegay wiil uu oromo soo doortay hala war naf jacaylaysiga iska daaya waxba saas kuma soconayso ma aha xaqiiqadu sidaas ma arrintu ka daweyn sidaas naf jecleys inaad aniga igu dhowrtid haddaan maanta aan oromo iyo Itoobiya u tago inaad qabiil ugu soo raacdid oo qabiil ugu soo raacdid dalka hoggaanka ku hoggaan ku ridin haddaan tago aan Itoobiya u tago inaad macnaha dilay ku ruuyo dalkaaga aad dayacdid xaq kuma aha aniga oo maxamed haddii aan Itoobiya u tago oo Itoobiya u tago xaq waxaad u leedahay dalkaaga inaad difaacdid oo runta ka sheegtid baa leedahay ee inaad igu raacdid maxamed cabdirasaaq oo saaxiibayn oo dhaqaale sii jiray oo lacag sii jiray maaha boolo shir miya tahay markaad dilaa ku rooyay ii sheegay dilaa ku rooyay manaag baa tahay naag war naag hayna ku gafin naagaha waxa hoggaamiya naaga maxaa u gafin ma waxaa tahay midaan anigu haystay baa tahay miyadan adigu aadan lahayn damiir maskax miyadan lahayn markaad u raacaysid maxaa cabdirasaaq baa tagay Itoobiya oo ii sheegay aan ku taageerayo reer hebel ah aad leedahay kad fersono arrintaa kaskelaari khalista bay leedahay waa waxa dadka lagu kala qaybiyo waa waxa uu ku hungoobo qofka xaqlaha ee dalkiisa iyo muwaadinimadkii iyo cirdigiisa iyo shariftiisa lagu kufsado wey abi imam matrikow bal dhagaysta abi imam matrikow ninkan la doortay haddii dadba hadda ka cadhaysan xataa waxa ku oran dadba waa nin ogaadeen muwaadinimadu ku taageertay dadba oran war hooyaday hadday dhashay hooyada kii ka yara hadday tahay oo orm soo doortay oo axmaar soo doortay no waa u yahay ma jiro wadaystayso dhalay daankana ka laabi waana jijibin gebigiisa ba hadina ku rooyay runta ay sheegay hadina ku rooyay sheeko cadiifada hooyaro raqiisa yeyna idin la tagin bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan sheeko cadiifada yeyna la tagin oo yaro raqiisa oo yar yeyna idin la tagin orma maalin kastaba jigjiga meyd ka saa u soo dhigaysa sidii raashin go ahayo beer la goynayo waxaan arki jiray in la rastooyinka saa loo soo dhigo iyo baawr raashin laga daadinayo orma u soo dhigaysa waxay u soo dhigaysana ma kala taqaan ogaadeen iyo geri iyo shaqal iyo hawii iyo gaatan iyo majarteen iyo baarka ma kala taqaan waa isku mid ma sadarci u tahay markaas hadina ku roon yahay ayo saa loo soo daadinayo baa kan ay ormadu keentay baa wuxuu ayagii buu hadina kuro waliba ayagii buu dhaqaale si siinaya ayagii buu waliba taxi u sii fidinaya ayagii buu waliba raali gelin siinaya ayagii buu hadina kuro ma kaasay ma tiri kara aniga marka ma orma doortay oo keensatay ma sa ana doortay waa maya
أرما دورتي وحين تري دناها جود إيه دلكن سومالي قلبت أما أوغادينيا نوغس يفري أصغن وحجري هاي ولا ليال دقالا نوي ديباني خير كاغا أو بس قوس كاغا إي إنجرو كتاغيرتا أو ميرح كاتاغيرتا سي آنو معنا هدينا كوري أوكي بي وانتا شكدو عبدي لي محل وحرق وحكورني كرمن البها يتوبيا بات وكرمن العبد لي ماشي ذلك مرك لي بقول كيبا شن بالله با عبد الي دولك لا جراي روح قال لي كرنا ما تشرو شن بالله مرك لي اول محل وحرواي اول مسجد لينين اول مسجد كرمن لهين هيرمين اركينين ضدك لو كفسنه مي لاركينين كو اي شيغ هذلك كو روي با كخري مسجد اركينين اي شيغ عبد لي محل وحرواي سبب تا لو خرايو shidaalka aad leedahay adigu iyo khayraadka Soomaalidu ay ka gaajisantahay ka taariibday badahaas ku dhimaato kunkunka ugu dhimanayso kunkunka ugu dhimanayso marka ay Ethiopia tiri oo Ethiopia ma oroma marka ay tiri waan la soo baxayna boqolkiina shan baad leedeen oo Cabdi Nool ya Cabdi ya laasibay markaas laasibay intii korreysay waa ku dhaartay wadiga abi uu ku martiqaday baarkii aqliga aad ku shaqeynaysan bal eega aqliga aad ku shaqeynaysan muxuu marka uu ugu tagay aan jigjiga وسو كان واي اسبوع عيدن كوطا عيدن مدي سمحو سو كان واي الا لبا قوله marka maxallo qaban waay maxallo xiri waayay ilaa inta uu isku meel ba joogayna isku kursi bi fadhiyana ma inta uu dhaw inta ay ag fadhidaba xixira uu dhaw bal isha barortu orgi kawayn aniga maanta warneef laga kari laayay warneef ana laga taaqibelayay aniga warneef laga taabilaayay ana maanta oromo laga taabilaayay ana laga taabilaayay oo Soomaali ah oromo ana laga taabilaayay wiil oromo hadii ay ku rooy soo doortay oo oromo u dhashay dun baadun kala fiiriya dun asal ba la fiiriya hata shayga shaati marad gedeenaysin duntiisa la eega wartad kan ishay aan dun ba eegayna bal eega in kondira ku rooy oromo hadoo Soomaali ku hadlo isku oran ahay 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 اسعبطت معي معي ينذكروا انا الشدم الحويه تعرف اسم حياتي حقين قيمي اول ما ترينشري اصلا ما ترينشري اساق ام ساتري سو اوغريهان او اقون له جاتني ام ساتري سو اقون له او غادني ام ساتري سو اقون له ميال غواي دتك ميو دمااده ما ادونك لا روغي ما انا والا ما اي شيغي سحر ما جري غرواي ما غرنهاي حقيقة ما قرنهاي مركزات إذن كينا بلشدي إيا عيالكي وحا كوأبا بين إسان أورم بايري بانديدين ونو تشوشي أورم بايري إلهي بان كنت أرشو أورم بايري وحان أهين إيشي قد دي كوريا أورم بايري كتشوشي فيسبوك كتشوشي أورم بايري هذا القاد كيسا عيب إنكوا هذا القاد كيسا عيب أمنكا أورن هايو تلابسو استاكا فريسو حفيز كستو أو كودو قفكي اللي ديلو قفكي ديك اللي قدادي حالي تقدم بس ما انتظن تضبع اللي قدري تكتيو بده هيدا تضبع ما انت اللي قدري حالي تهديري كورون يهي شنبع اللي ديري لا بكري أبناك الله صو صاري أولو تستو سددك انت كل قامر دولو ديري وين قصة دين وراكي قلبت عن هبي وانا اورم وحا سمين هيو وا اورم عيد مدى نيو بوليسكا واي عيد مداس عيد كان هدي ايتوبيا تابراتاي ما انت بنان بيدين تاغين هين سومالي بي او تاغين هين ايدين كاسكله انت الى كسكو صحابته هدي دعدنا حبش كاي كوريدي احمار كتكليغ اورم كاي كوريدي وين او تاغين هدا غوانا وي كوغارين ورركودا غدال باي كسي دور ان شاء الله تعالى waa saddexdi dibi ee la cunay weeye sheekada sidii aad sheegaynay ee la sheeg jiray umba cad wax ii sheegay hadii la kuri ku siyaadaana ma jiro wax kana qosana ma jiro waxa ku siyaadaa dad la sheegi jirin oo jir jirin baa inuu siyaadaa oo la sii bunbuninayo sheekadooda iyo hadalkooda la sii bunbuninayo oo subcadooda kor loo sii qaadayo baa inuu siyaadaa sida ina shido oo kale mustafa akhtar oo kale waxba aniga hadii la kuri waxaas waxba igama qaadahayaan wax ma noo joojinay hadaan helo shacabkayga iyo hadaan helo dadka ku rooyay dadkayga wax ayga qaadahayaan ma jiro mustafa akhtar oron ba kaysade adar
هدي أمواتنيها أقول ليها علم هدوية هاي محور واي كرسي مركي لقينا هاي ورنين كان عاد سيوة ذاتت وانين كي سوماليا دن بيقى هدو قالان عانوغا قالان كان أنا قعنتي سوقري أنا قعنتي ذاك أجر ولالك أنو دري مجودة ولالك قاري لغطر ورغاي مجودة ولالك أنا قعنتي ذاك ويديم أن ويديو سيدو دري إيه بس إسي أليك أنا ربي سنو مجودة هدو دون أنا ولا ذاك إياه وحانوار كامركا إنو ياهي نين أرمي سؤالك ستاي أنو بچيني بوحانا دالكا قديسة وحكا سوقا باللي دالكا كاسو الحقابو سيستم إيا نانام إيا برقران آنو تاتكا كو أدو سنو كو قمي سنو شدالكا أولو سبحانو خيراتكا أولو سبحانو آنو مضحكا قرعانو نوشك وانك سوقا بان هدلا كورو واي سوقا بان هدلا كورو ياهي واي سوقا بان ياه وانك سوقا طي واي سوقا بان هدلا ما هذا الشيء الجريء الذي بس أورام الله شقيسا أورام الله شقيسا وحبنا يدورنا وحبنا دورستنا رالي كبير هاي دورنا عريقة أرضى أو ميديو بلينا تجا سلام عليكم وعليكم السلام إيه ورمضان كسوده وربحين تا يعني إيش وقرأ الخاص بقرة كلي وحكى على يدري كوري ذلك كان فرحة كبحي وبعدين يأمر سوماري قلبت نبصه يقتن إيوه صعدة وعند يستني صح بحاول يولا اللي أعرف في عم بتكه اللي سا نورت نيو دتك الله ما بين راه يا ما قرت واقرتك أرتو قفكم بالآن كأه سي سو أرتو إله أبو ري ما قرت واقرتك إلهي مركو أبو ري أنت أسك أبو ري فرح كمون قادين ما قرت صح كتاب أسود دري نبي أسود دري حقنا وكها سيجري بعد الكينا وكها صح فكرت هذانا وحير وين الدليل هذانا وين صار صار يبلي ولاه سبحانه قادر كي وانقر مركب وحين تنا نروح كذا ده إسلام بن نهاي ده سوماليات بن نهاي ده شرف لان نهاي برقميسي إتوب يبقى فتح ذا كم كترتي ما أنت كوي أفرت كوشنت كم كتري أنا وحير من قميسي كتر ناب نار فتح بقرة سلام ولا صح نمك شنت كون جميسي كتري شنت كون جميسي نمك كتري هاكو جميستي بون هاكو جميسي تأدوك تعصى وحن ما قرر ما قرر مركب وحلا يا ورهداد إسلام تهين أو حسكفر يتهين والله بالله طلع هني والبحوق له أو عاف ما له بهدي للدرو شو أقول للدري هدي أنت كل مسلم يهدي للدرو آخرة ولا علاج وبيه وحقيقة سؤال مرة بعينك كويدي وحقيقة سؤال مرة بعينك كويدي كورن أرم بعيري كورن عشان كذا أورم بايري بإي قياس وحنقربا أورم بايري أنا الصومالي أو الصومالي كه الله أو بريطش أو الصومالي أو نص الصومالي اللي جه بيسنتي جي إتوبيا دكتور هاي سبعة سبعة كي 91 كي معناها إتوبيا وهاي ترجع إسك أفريقيا اللي بيها حيلي بره كان هذا أورم كع مزجرين وحبا مصرعين حابوها أو تكريبا حابها Somalia waxay tiri hadda diba geeska afrika liba geeska afrika tahay mid keenay noqdo sharad baan dhiganayna caalamka inuu u dhiganayna sharad baan dhigteen fuqay barre gaari loo dhigay Somalia lagu siiyay saacaday ku qaadatay saacado saacaday ku qaadatay saacado minajiy ku qaadatay her iyo hawaas bariban helayna ya hawa macnaheedu diba ku rooyay ee calanka laga tagay baalki waa way marka dadkii noocaas ahaa إني ما أنت أنتي كوي أي تجام أو كوا كرا تجام أو كوا كرا تجام أرمى أو إيش يعني محمد سياد برا أف سوماري أو بالله أو بحوتي وهاي أو معناه كرتشي وكل كولتشي إني ما أنت اللي جابكوا أو شعب كي أي أسمع وراي هاي ورما فري وروح على وحاي وده ما حشان أيام ما حش بالأرمى فري نين أرمى أنت وخذك صاقي بكل يا دواني ولحدن شرقة oo islaamina anagu oo islaamina af Soomaaliga barna oo imaartay imaartay rabina tabaarakna haye ku soo kuleeyahay wuxuu kuleeyahay af Soomaaliga een waxaan ka qornay arma wax ka qortay af Soomaaliga war xayawaan sana anagu afkiisa anagu u qornay 74 markii af Soomaaliga la qoray isagana afkiisa war u qornay 78 waxa afkiisa arma waan qornay ma garatay anaga qornay اوكي ما قرت
afka oromada waxaa ka buuxay af xmaar afka oromada waxaa ka buuxay af xmaar badan baa ka buuxay, maahmaahyo badan oo axmaari baa ka buuxday. Waa af oromada waa ka saarnay, waxaan dhahay afka waa af gumaysi, waan ka saarnay. Erayo fara badan oo meel loo waayey afka waa af aad u xun oo maaragtay aan meel gaarsanayn, marka erayo badanna waan ugu dararay, ma garatay? Waan gartay. Marka ninkii aan dhaqankiisi raadiyey anigu, aan luuqadiisii qoray, aan dhaqankiisii dib u raadiyey, aan dib u ansixiyey, maanta inuu yiraahdo luuqadadii wax ka qoray Soomaaliga aanu ku baray waa ilaahay amarkiis. Sax. Marka horta oromo abaal ma leh, oromo abaal ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadka loo baahanaya sax ama xaggeena dhacsada waan gartay, ama qaxa oo meesha bandeen wadanka ka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, oromo waynu isla garanaynaa. Sheekadan maanta waa sheeko cusub oo korrogo laba saar maqan jirtay. Sheekada korrogo laba saar macnaha mal maqan jirtay. Sheekadaasi wadataa tanna Soomaali way kusoo daashay oo tanu meelba iska soo dhigtay. Waxay kasoo gudbay 91-kii weeye sheekada wada oromo, mana taasnatu ay ku guuleysanays maaha. See kula yahay ninkan cusub ee maanta la keenay oromo keentay ee la yidhaahdo dilaa ku roon yahay ina shidaan. Waxaan la sheegsheegahayo anigu ma aqaano ina shidi iyo Mustafa Cagtar iyo sheeko noocaasa say kula yiro shacabka maseerkooda, shacabka Soomaaliyeed maseerkooda ka tirtiri karaa, bas kama tirtiri karaa. Horta Axmed Shiide taariikhdiisa dhabteed baan soo ogaaday. Axmed Shiide horta waa nin oromo ah. Marka aad ka dhigtay Axmed Shiide oromo, Mustafa Cagtar ma waa ogaadeen baad ku exanaysaa? Marka ma labadaba rijiraays waan ku soo leedeyntu mi waan kuu soo wada ragga waan kuu kala qaybin si waan usoo socdaaya dhegeyso Axmed adiga ay weydiiyey adiga ay weydiiyey diri ii kala saarin walaalay su-aasha waxaad i weydiisay Axmed Shiira igu horreysiisay qofka masigada xeramarka waxay dhahay casira si loo kala kareysaa loo cunaaye waxa weeyo hadda waxaad i weydiisay Axmed Shiire iyo Cagtar baad i weydiisay aan ku horreeya marka Axmed Shiire maadaama Axmed Shiire weydiisay mase cashir baan kugu horreeyaa may labaduba keen kugu horreeya labaduba way iswadaan waxaan way iswadaan cashir baa ka sida waa ka kubreeya Axmed Shiire horta dhayso Axmed Shiise waa nin oromo ah markuu soo qaxay qoraxay bi awyaashi yimaadeen u yar bay joogay wasteer gabar dir ah baa dhashay sax gabar dir ah dhashay isagoo oromo aabihi wuxuu ku jiraa OBD da qodor yiraahda xisbiga ihaadigta ka mid ahaa buu ku jiraa IBRF buu ku jiraa aabihii waa la yaqaana waa nin dhan oromo ah aabihii waa madaxda dhan ee oromada buu ku jiraa ma garatay waan gartay marka isaga Axmed Shiire fadinkiisa uu soo dhamaaday inuu oromo yahay ninna shaki ma jiro ninkii raba Axmed Shiire inuu ogaado nin oromo ah manaa xil loo dhiibay oo halka waa lagu khaldamay dadkuna aqoon mare oo ishaga dil jahay waxaan iska dhahay xoolo dhaqato halka nin oromo ah Soomaali loo dhiibay xilkooda oo la yidhi wasaar ka noqo okay kan la keenay Mustafa la yidhaahdo Mustafa Cagtar ee meeshan hadda la keenay balse waxaan arkay oo nasiib darro oo aad aan macnaha u arkay urur fara badan oo ishaga oo ishaga taageerahaya aad moodinta inay mugdi galeen yara aql mugdi inay galeen oo ii sheegay inaad ku ruuya taageerada de macnaha inaad waxaad weeye aad xajisatid booska aad lahayd markaad kursi ku fadhida kursiga inaad xajisatid weeye kursigii dhaafsan oo u dhaafsan inay hebelnimo iyo reer hebelnimo iyo inaadan waxba soo wada iyo hebel nacayb cabdiiri nacayb ii sheegay qabiil nacayb cabdilla nacayb sheeko yaroo gaaban oo raqiis ahoo yaroo gaaban oo dhicisahoo yar xaqiiqa marka laga hadlo dib yaan soo sheegayna ku taageerahaya aragna dalkiisi in lala wareegay dadkiisi in lala wareegay oo oromo la wareegtay aan arag maxaad odhanaysaa asaga adina ku ruuya walaal actor actor waxa weeyo actor waxaan leeyahay horta actor ow horta halka hal baa kaa go'an lugta kale lagaa jaray ahaydba sax waa lagu khaldamay halka lagaa jaray ma ahayn labada lugu lagaa jaray inkaar baad qabtaa waxa weeyo ninkan actor dhahayaan nin aqoon lahayn moodayni markii hore laakiin maan loo dad farkii la laayay war waxaa lagu yiri kaale bal dadkii la laayay tacsidooda ima uu iman waayay kiisadiin waa tagay ma garatay waa gartay marka actor waxaan leenahay actor waa nin laftigiisa oromo u shaqeeyo waa call box waa oromo waa nin ogaadeena waa nin ogaadeena hadlay waa oromo u shaqeeyaa laakiin runtii markii laga hadlo
maya ninku waa nin ogaadeen isagu waa dhalad waa nin ogaadeen dhalada hooyeen laakiin si oram u shaqeeya عشر waa ريال قول يا ده 10 ريال يا مقصود ده هويين 10 ريال يا ده بس نيس عكر جدا انا مصطفى عكتر بقى انا عكتر ايوه عكر جدا لا يا قلت عكروا عكتر ايوه عكروا عكتر مصطفى ايوه ملك انا نيس انكربا عكتر ايوه عكر محل يا ده ممكن مصطفى عمر مصطفى عمر عكر بلدها كوسو عكتر ايوه war mustafa umar actor baa dhahan actor waa naanays marka waxaan leenahay actorow waxa weeyo en horta shimbir bedeli kartid kowde وان قرطة والله بقى تاكيت منك والله انا تاكيت منك واحد تاكي انا سمينك اورما وحي كو شيغسن وا بن وريا ان هدا اسلام انت اورما خيل اي ديبتي اورما افكادن كو شقين والله بقى تاكي جدنك هل تاكي انا جدنك ريمان كوليا ما قرطي لا فين كان ويدي ان مصطفى عكتر ان مصطفى مصطفى عمر عكتر لا فين كان ويدي هالكاس ما لقى قصو هرايا برتاس ما لقى قصو هرايا بل طافية مصطفى عكتر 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 نهبل سيدا عندنا كورو يا هي أريقا محمد عبدي قرحي وقاس محمد علي حرسي هالكاس معنا عبد مريم ويلي بكسورورنا عندنا كورو محمد سبيل وقادين كاسي سعو كومة قبل الله بل مري هالكاس يا مريكا عرق يا مريكا يا اللي تقول كرو مريكا warno baarna marka waxa weeyo in waxaan leenahay niyo laba loo arimo isay ku tala actor laba arimo baa u tala sax inaad orodo buuga ku soo dhibtay aad laabto oo iska tuurto sax oo sharaftaadi karamadaadi iyo maxaa sheeganaysi iyo dadnimada sheeganaysi meesha ay ka soo jeedo inaad na ceebeynin maanta waa kala guur maanta gumaysi ma jiro cid gumaysan karta ma jirto warbaalki inuu ugaas wuxuu ku leeyahay kaagama baahna barasho ii sheegay dina kuri oo kay kusoo hayo kusoo ugaaska ugaas maxamed baa wuxuu ku leeyahay war muhaabara ugaas maxamed baa wuxuu ku leeyahay maxamed baa hadda ay ugu horeysay saa kusoo cid aan hadda ay ugu horeysay muhaabara shiis ku fadhiyay ninka dhakada xiran ninka dhakada xiran ay uqdadeysan ee laangaabka muhaabara shiis ka baran waran barashiis ba baranaya xiran ka jiray feynin oo meel haska aadin waxaan rabaa ninkan meesha u sida abu tiro kale hooyo ninka soo oromay laangaab laangaab kale weeyeen ana hadda le laangaab laang weli ninka xunka ii dahan waa iid ba umana iid ba ma tu wuxuu yiri ala war ma wuxuu yiri dhaqad ka soo iid wala ya qana iid wadara iid ninka ka yarka iid ee tiba dheer waa dhaad war qaba ila iid dhaad war qaba war qaba war qaba war qaba war qaba war qaba war عديفات قادو عيد وانين مرضى لكن سي عديفات ما كجرتا عديفات در ويكو قادي كرتا عدقنا انا ورو وي قادي كرتا قفك لمن حقرو قفك قال كدل لك سكرتسي عيد وانين مرضى لكن سي عديفات ما حيسا سيدا هدرا كورو قبل انا سي قبو كريتا سيدا هدرا كورو يا ايشي قبل لون جري فاضو ما هدرا كورو يا هاي يوسف تاني او كلا سيدا معنا وحيانا فربضان تطبضان با هدرا كورو يا ايشي marka inaga daa macnaha hadii la ku yeeyo mustafa akhtar mustafa umar akhtar oromo ha aan baan anagu ogeyn anu halkaan ma dhaafin waayo cid kasta aqoonyahan oday baan la hadlay qabdaar baan xalay oday la hadlay loha ninkan inana haysta in laydii dhiibay ee soo daro tan adeer mustafa akhtar ayaa la yidhaahdaa kolba si umar saan kuuri umar haye wanta waan aqaanay wuu dhaafin kari adeer garanmayna buu yadila ku reeyay waa ay sheegay waa jaahur buu yiri waa reerka jaahuru iyo waxyaalaha xaggaas uu ila kacay oo waa qoslo waxaan guri okay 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 waxaan doonayaa qofka rubeesha ka soo jeeday iyo jinsiyadiisa inaan ogaado xataa kuzo ha mudan ma maqasha halo marka soo qabdo insha Allah taala in soo qabso meega soo qabso waxaan jeclahay dalkan masirkiisa dalkan faruhu ka baxay waxaan saa u leeyahay in ninkan uu ataagahay waxa weeye waxay dalkan dalka Soomaali ma iska leh bal dadka la ino dhiibahay eega waa Mustafa Akhtar Umar Arqafi wa hadina ku rooyahay shiq ina shide bal adu ina shide ina u dhaafi bas masayrkeenni iyo jinsiyadeenni iyo magaceenni iyo wixii aynu nahayn Sayid Cabdulla Xasan oo inta kun aasan Axmed Guri inta oo kun aasan abtirkoodi baanu haynaa oo qoraaba jirin warqad iyo qalin balaysi saari jirin yaanu qoraagoodi haynaa ilaa iyo inaa yahoodi iyo faamilkoodi haynaa
oon daba taaganahay oo in hebelebel oo in hebelebel la daba taagan yahay, bal adigu hoogan iyo guldaradan iyo dadka shacabka shuruudada loo marin hayo wajiga lagu dhijinay baa idinku eega ee la sii waarhaya eega ee ii sheegay cirdigooda iyo sharafkoodii baa la rabaa in la cuno, la rabo in la cuno intiisaa loo laablaabo in la diro la rabo, ma yeelaynaa marka taas mana geri kartaa waa maya. Waxaa loo baahan yahay dadka ii sheegay waxaan soo qabanayaa yaa macnaha ninkaas waa soo qabanayaa maxamed محمد حسن وقصوق بنا يا صوغ محمد حسن صونا قاب دال كان مسيك يسا عكتر إيو شيدة ما متري كران مسيك ومدر ها عليك السلام ورحمة الله وبركاته مولانا ساتاي والله الله هاي عالنكي وقاديني يحلقا كوصان وريا قبني دونك قل إيو قبني ما إن شاء الله تعالى وقل إسان عالنكا سو إن شاء الله أنا عالنكا سو يسارين يا هاي waxaan ii sheegay dadka waxaanu aragnaa ku soo dhawow anaha ii sheegay dalka masiirkiisa ma mari karaa mustafa halo waan ku maqlaa madara ku soo maxaad weydiisay igu soo celi su'aasha dalka ma mari karaa mustafa akhtar iyo ina shide oo oromo ka dambayso iyo masiirka oromo iyo afsoo afka oromo dalkan ma matari karaa soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ma matari karaa mase ma matari karo horta waxaa mudan in la isweydiiyo yaa ku matari kara su'aasha in la isweydiiyo mudan waa su'aashaas qofka adigu ku matari kara waa qofka aad adigu soo dooratay eed adigu keensatay ee adiga kaa dambeeya weeye farid geesgeesna kusoo marka waa soo qabanku markaas inagu mustafa rameynaa keensanin ahmed shidana maynaa keensanin cmcna maynaa keensanin ama cabdiiley whatever you call waxa inuu haddaba fiican war maxaa inoo dana inaan ka hadalno war dadkan iyo dalkan maxaa u ah in laga hadla weeye su'aasha in la isweydiiyo mudan waa taas mustafa maynaa keensanin oo oromaa keensato oo inaga sida kuwii hore ugu danaysanaysa ahmed shidana sidaas oo kale haddaba waxa weeye war dadkan aynu tashanno war aynu midowno war hal dhinac aynu isu raacno war dadkeenu waad aragtaa saarka waa oromo ay jigjiga ugu laynaysaa oo maalinba mid kurka uga goynaysaa waad waar aragtay war hadduu ina matalo mustafa ahmed shide hadday ina matalaan war waad aragtayo dadkii dadka laynayay lamaama garse iyo jawaarba labadoodu way ka hadleen iyagoo af ina tusayeenoo haddana hoos inaga laynayaane war mustafe ama ahmed shidoo ka hadlay maad aragtay oo weli soo fadhiista meel oo leh dadkeena waan ka xunahay xataa hadal iyo inugu qadciyo maad aragtay bal e waxay samaynayaan dadkii dukaamaha xun 4 xabe oromo ee dukaamaha laga boobay ayaa raalligelin la sii siinayaa oo loogu tegayaa kaniisadahoodii oo la leeyahay waan idinka xunahay dhibkii idinku dhacay waan maxkamadaynaynaa dadkii falkan ka dambeeyey maanta u dambeysay baa cabdi maxkamad la keenay iyo dadkii xukuumaddiisa ka tirsanaayeen waxaa lagu soo eedeeyey mayna ahayn dhib ay innaga inoo geysteen iyo innaga waxay inoo geysteen eh waxaa lagu soo eedeeyey 4 dukaan ay dhaceen iyo kaniisaddii xumayda ay dhallinyaradu iyo dadkii ay xamaasaddu qaaday ay dabka geliyeen war maan isweydiinno waxa inoo roon iyo innaga waxa aynu inayn u midowna dadkan oromo waad u jeeddaa dadkoodiba ka hadlanayaan waxay ka hadlayaan dhibtii yarayda iyaga gaartay war dadkeena la laynhayo odayaasheenna iyo gabdhaheenna iyo culimadeena la layni inaynu ka dhiidhino oynu isgarab istaagno oon qabiil qabiil maanta loo kala bixina sheekadu qabiil ma taagnee oromo soomaali unbay taagan tahay maanta ninkii moodayow ama kursibaad ku fadhidaa ama ogaadeeni ma tiida ama sheeko kaleba ha kuu taagnaatay hoosba haddii doona haloo sii dhaadhacee war waa inay loo midoobo oromo soomaaliga dubkaa unbay fiirinaysaa mooyan qabiilkan hadday qabiilkan ay hadda gargaranaysa laydinku sii kala jejebinayo iniga unbaa laydinku kala sina eedaan u midoobin unbaa laydinku kala jebinayaa mooyeene oromo shaksina dan kamalo oromo soomaali soomaali bay u tahay waxa ina oromona waxaa idinku haysataa dhulka idinku haysataa ha la ogaado waa ina taa la ogaado markaintaasaaaaina shide iyo mustafa akhtar iyo sheeko oromo inama matari karaan oo shacabka soomaaliyeed ma matari karaan hadda kuma mateli karaan waxaynu kugu mateli karan waaba kuu sheegay ninka ku mateli kara waa ninkaad aad u keensatay waa ninka aad cod ku keensatay
waa ninka aad hadda xataa haddaan cod ku keensanay ay wadaadahenu inoo keenaan mustafa cabdil xagel iyo axmed shida xagee lagu soo magacaabay, oromiya lagu soo magacaabay, adisaba lagu soo magacaabay, xataa digdigo laguma soo magacaabin. Waad og tahay in dhammaan inti digdigo la soogu wala bariska ah oo shaqadira kure ku baaqay shacabka inay taageero ka helaan oy maanta hadira kure waxa ay soo mareen inay cafi shacabka weydiisanayaan, rabaan inay shacabka u heeliyaan. Maxaad leedahay adigu hadira kure ya fikradaas? Maxaad leedahay hadira kure inay waanu soo socdaa laba goor waanu soo socdaan iyo booliska baaq baan u diraynaa. Laakiin horta aan arrinkan yar dhameeyo, war dadkii jigjiga iyo joogeen iyo gobollada kale joogeen, war dadkii inay mudaharaadaan maxaa ku dhacay? Gobollo lagu mudaharaado oo fara badan way jiraan, inkastoo khadkii laga jaray gobollada qaarkood oo khadkii kii internetka iyo kii telefoonkaba laga jaray oon loo ogolayn. Haddana waxaan isleeyahay gobollo aan weli laga mudaharaadin baa jooga. War wala mudaharaada, war qoryaha qaata shacabkow, war oramada hala iska celiyo. Dadka qaarkood waxay ku andacoonayaan ciidamada federaalka iyo booliska oo naga dhacaan. War ciidan federaal la dhaho ma jiro. Ninka shaatiga kuu xirani waa nin oromo ah. Ninka waad ogtahay shalay maalinka dhaweyta ee dadka lasoo layay ee jigjiga la keenay, meydkii iyo meydka la keenay, dadkii kusoo ururay meesha ciidamadii oromada ee shaatiga federaalka xidhnaayeen, dadkii tacdiyooyin iyo dhaawacyo u geysteen, war shaqsi ka hadli ma jiro. Tawaada ka martaa la yidhi oo inuu dhaawac waxba la qarinaya ko layidhi ma aqaano, laftigiisii baa laga carcaarahay dooro laga sheegahayo lalahaa waa diri garaga. Maanta ugu dambeysay baa jigjiga laga soo saaray boholooyinka iyo meelaha dadka laga soo saaray dadka leynayeen laga soo saaray saaka ugu dambeysay. War dadku inay kacaan weeye. War maanta maalinba qof haddii lasoo jiito maalinba kaliwaxba idinma haray, waxba idinma haray. Waxaan idinlahay baaqan wuxuu ku socdaa ciidamada new booliska ku socdaa ciidamada new booliska waxaan ka hadlay iyo dadkii xukuumaddii cabdi ka tirsanaayeen oo dhan. War waxaad ogaatiin cabdi keliya inuuna dambiile ahayn. War shaqsi kasta oo dowladda ka soo shaqeeyey ama ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaado runta in laisu sheega fiicana wala dambiilayaal baa tidin, dambiilayaal baa tidin. Kulli olofkan ciidanka wixii ku jiro dhan markay dambiile noqdaan ee shacabkii inta taageerada dambiile noqdaan maxaa haray dadkii iyo dalkii mustabici maxaa haray? Ii sheeg waxaa haray, ii sheeg marka ee la rabaa in la xukumo, ii sheeg markii ciidanka oo dhan dambiile noqdo, taageeradii oo dhanna dambiile noqoto, maxaa dalkii haray? Ii sheeg oo aad haysataa hal mari kaadi meeshaas aan kaa dhexgalo. Dhammaantood waa wala dembiilayaan, laakiin dembiga maxay kaga bixi karaan baa taalla. War maanta inigoo na laayay oo na soo dhameeyey, markaad maanta aad inigu iskala jabisaan ama qoryaha la idinka dhigo, markaas annagiina waa na dhamaysayn, inigiina waa na dulaysayn. Kaga bixi kartiin dembiga waxaa ku ilaawi karaa bas ah inaad noo hiilisiin maanta, ood qoryaha qaadatiin, oo qoryahan aad dusha ku haysatiin inay dhacaan baa loo baahan yahay, inay dhacaan baa loo baahan yahay. Oromo waad aragtaa dadkeena waxa gumaadaya, shacab ma ahe, waa ciidan, ciidan baa yaa gumaadaya. Haddaba dembigaas waxaa idinkaga saari karaa dhammaantiidiin, waxaa idinkaga saari karaa maanta ood noo hiliseed oo na garab istaagtaan oon oromo u midowno oon hal dhinac u jirtan unbaan dembiga aad naga soo gasheen aan ku ilaawi karaa. Cabdiraxmaan laba goole iyo ciidamada new booliska hadda waxaa lagu kala wadaa, waxaa la leeyahay intii ugu waaweyneed waxaa la leeyahay waa dembiilayaal. War waxaad ogaatiin qahow ama ahow nin ciidan new boolis deri new boolis dhammaantii ninkii soo maray oo dhanow dembiilaa tahay. Dembigiinni waxaan ku ilaawi karaa inaad maanta midowdiin ood waddanka aad inagu gacanta ku qabataan oo oromo hal dhinac loogu sii jeedsado. Ta kale maanta waxaa lagu leeyahay ciidamadii new booliska waa qaar baa xilka laga qaaday, xilka ayaa ka qaaday oromaa rabta inay halhal u yaraysato in la dhahebelo adu dembiile ma diide kan horta aan sii qaadane adu nagu siisan. War adu marka laguu siisimi walaalka laguu siisimi adigu maxaa tahay? Maxaa tahay marka walaalka anti adi lagaa sii qaado? Marka dambena adiga berrin lagu iman halhal la idin kala sii qaado? Marka dambena afarta xabeen soo hartan la idin dhaho waan idin kala fasaxnay? Waxa meesha idin yaalla ma jirto wala dembiilayaal baa tidin dembigiini. Laakiin waxaan ku ilaawi karaa inaad maanta aadna garab istaagtiin oon oromo naga dhicisiin.
aad soo hartay dad ciidamada onorafti iyo ciidamada newbariska siday hadda mana xidhiidh u leeyihiin oo maxmay ga sheegi kartaa siday xidhiidh u leeyihiin rag dadka hubaysan nin af siyaasi oo meel qaada wuxuu xushmi maayo laakiinse maanta waxay taagan tahay yaa goosan kara cadkiisa yaa goosan kara yaa ka dhijin kara qof yaa laga cabsan karaa bay taagan tahay orom kaaga cabsan maayo hadal iyo waxaas xabad buu orom wadaa afka markay xabad wadaa nin baa meel u taagan hadal baa ka dambayn waxaan maqli jiray waxay waxa sameeya hadal baa ka dambayn xabad markay dhacdo ee dad laga xasuuqo hadal baa ka dambayn maxaa hadina kuga sheegi kartaa nimankaas ciidamada newborski ee ciidamada on elifti way isku dhex jireen duurkay isla joogaan magaalooyinkiibay isla joogaan magaalooyinka la iskala dhex khudbadeynaya waxa hadda loo ordayay ee hadda maanta ay oromo u ordaysaba waxaa weeye inayna on elif iyo ayna newborski isu dhowaanin waxaa la rabaa in la kala gaadhaa la rabaa inayna midoobin baa la rabaa laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta walaadee lagu kalsoon yahay waxay sheegayeen inay ciidamada newborski iyo ay duurka iskula wala jiraan in ciidamada newbolsku madaxdoodu ay shirayso gorgaan ay dushooda ku shirayaan waxaan ugu baaqayaa ciidamada newbolska waxaa loo diraa la leeyahay odayaal baa loo diray oo ina laba gole iyo madaxdii loo diray waxaan leeyahay odayaashii horeba waa leyn jirtayne haddii mar dambe oday la idiin soo diro oday waata halkaana dhigay odayga ogaadeeriya waa u geliyay etoobiya wey odayga etoobiya yaa u geliyey ogaadeeriya dalkaya soomaali dalkan yaa u geliyey gacanta oday buu ahaa odaygaaskarbaasho sa madaxa odaygii maanta oromo noo soo raacay ee maanta oromo garab siiya odaygii maanta oromo garab siiya waxaan leeyahay madaxa laga toogto kuwii hore madaxaad ka toogan jirteenna kuwana madaxa ka toogta kuwaasaan idinku taageersannahay waxaan leenahay ciidanka newboliska yaan la idinkala sirin war yaan la idinkala sirin maanta oroma nin dhammaantii way idiin wala jeedaaye markii maanta cabdiraxmaan labagoole la yidhaha ha la qabto berrina kuwa kalea ku xogaya cabdiraxmaan labagoole waxaan leenahay xilka adaa haysta cid kaa bedeli karta ma jirto cid kaa qaadi karta ma jirto oromo iyo adigii new boliska ciidanka dhammaantiin waxaan rabnaa inaad u midowdaan ood hal meel ka soo jeedsataan haysdhihinayaan maanta la idinkala khayaaminoo maanta yaan la dhihin kan kale ku sii sug ta kale ee jirta shacabkeenna wuu cabsanayaa war cabsida ka baxa cabsida ka baxa si aan la idiin halhalaysanin haddaad maanta midowdaan ood gamcaha iswala qabsataan waa la idinka yara baqiyo oromo way idinka jeesan laakiin intaad kala jeedaan inigu jaanis bay oromadu haysataa ciidamada waxaan ciidamada ee idin dhex joogana waa wala oromo waa inaad ogaatiin nin maanta ada hadalkaaste nin maanta wuxuu yidhi ii sheegay idinkaa kala jeeda anagu manaa adina ku reewaan si midda kale oromo waxay aaminsan tahay etoobiya inay gumaysato oo gacanta ku dhigto anaa iskale buuba leeyahayba ogaadeeniya anaa iskale buu orom ku fadhiyaa abihii iyo ninkan ii sheegay aan soo dirsanay dee dalka anaa iskale buu bere ku leeyahay dad kaleba ma leh marka ninka mawquka aaminsan xorriyad iyo kuu doonaya xorriyad inaad ka heli iyo amni siyaasadeed anu waxaa leebana ururka onar madaxdeeda sare waan karbaashaya aad baan u karbaashaya madaxdeeda waayo waana taageersana waan ka maqnaalaakse waan karbaashaya waxaan ku karbaashaya orom adeer tikreeda ka madax adkaa oromna waxbaba ma kala garanhayaba marka xorriyadu ku sii waa habeen xana tegay halkaa ka soo cun halkaa ka soo cun hal waxaan ku dhahay oromo iska dhaaf inagu waxay taagan tahay gobolkeenna iska badaa war soomaali weyntii kale ayayba usii hanqaltaagaysaa war ninka kule hargeysa anaa iska leh war ninka iskule boorima anaa leh ninka boosaasa anaa kule adima waxbuu ku ogol yahay war waad aragtay maanta fiir waxaa tahay budayo manaa aad meel la dhigtay oo kale wey waa wax meel la dhigtay beledweynay kuleeyihin innaga le ay kuleeyihiin oromo meel kastoo joogto oromo haddaba waxaan leeyahay war dadkan iyo dalkan waxay rabaan inaad isku tashatiin weeye waa inaad hal meel u jeesatiin waa inaad ciidankiina new boliska iyo shacabka iyo on aliftuba waa inay hal dhinac u jeesadaan maanta on alif wiilasha duurka ku jira mooyeen anu waxaan leeyahay raggan meelahan warwareegeysanaya ee addis ababa wareegeysanayow on etoobiya waxba idinman haysee etoobiya waxba idinma haysee waddanka waxaa loo baahan yahay in dagaal la galo etoobiya wax alla waxa inoo haysa malo oromo waxa inoo haysa malo oromo jawaar iyo lamaama garsa on alifna ma rabaan
نيو بوليس إنه مرة بان ودن كإنه قفصدان بين رباية دينا حلو ولا جيت سدو ورجانس كهلغة فايدة استو ورمات سماح على كلام صهد لو عيد عدان هربوا أنا كوا عن كل بي على دقال ما على صنع سكاك بح ماش هاس لكت على كل روح ما روش يجيب هاس روح ما روش يجيب عدان هربوا وسكاك تك ماش كل بي والقصير يري على رتنا كون كي اللي حزوك تلو أنا وعيد دقال كل سنين هاي وأنا وعيد دين نيو بوليس ما أنت هاي أرمى أكت مريان إنه لا يحلي لكن سوى روتر قريب بس كفك شو وايو ديم مال هذا ديم مال نيك يقول تلا قال وديار لكن وحاله هو إني هل نعلوجت وحن راح اللي يدتك قاركود قبيلة دين دين سكوير جنجرين هي ما أنت إسله دين عباد جرتين ور دين عايز جلنا ور ور هل جن كان عبد مركو كرسي يوم كفر دي هل قف ودين وقبيل وتهد جريسين يمون جرين إثيوبيا وكو سيس من أمبح بل أدتك أنت وح جيز بي أنت وح تي أيو جماد أبدي هديل وارنت هديل لجها لي أدتك قاركود ده وحياة مسيين إنه عبد يجا أون أنا أنا الحرجري أنا أسين اللي كوس من جري والشخص أنا حتى كلها اللي كده غير غير لا دافي يدد جنف الله دافي من مجرته وردت كهم يذوبان وردت كهم وحيلا هاي رمضان كان طي إنا الشد نهان أكثر ولي مياد ما قشي حسوقي لجحبور كان عيما ما قشي معناها يا الحصة يا ما قشوي يعني ما يروح ما مجرته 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 أرد وين لو قال أرد أنا شخص يارد إلى شخص جار وجود مرة لا أصلا حصلنا اللي جيسته صباري اللي جيسته بين وحبي نسكول سوري حداد إيش يكتم حسوك اللي جحبور وال وال ولا حسوك اللي جحبور ست وجا الله حسوك أو هو شخص حسوك كم داير لكن سي حسوك شمعة أو مال أو قصة ماشي لو سمي وجودي قد دهر كل كوي لبلا الله قد روا قد دهر يجودي به labada loogu daraa ee loogu daraa bay ahayd qad laakiin si dhiga ee dhiga buur waa la had had jiray had si jiray marka alle ahay ii sheegay adina ku wareer walaalayaal dadka bukay hadina yar ka cad qolada cadifadeysan ee ii sheegay yar ka cad jar oo cadifadeysan halka meenu ku jiray calankaasi sakal buuraga galay berigo hore labaabo inuu kala ahayn laakiin maanta sakal buuraga galay intii waliba hadii la ku rooyahay shacabka lagaga cabsanaayo ee orma kaga cabsanaysay ee axmaar kaga cabsanaysana maanta loo diray wiil yar oo loo soo akhriyay buug marka kawan toma gamcaha intaas qabsataan maanta ninka new booliska garabka saar oo dheh on elf baa tahay garaada ku tax on elf tiir waa u tagtay new booliska maanta ma kala waxaysna ina hadii la ku rooyo ina baalkiina مصطفى أكثر رنينك ميت كجاري وعي ميت كنك جاري وعي يلا إيه السوق أطليه إمتى وينك جاي وقادين يحرية ده ما هيو وقادين يحرية ده نصبت ده أنا كم هذا كرو ميت ونينك وربه وتل له يدري بجاري كروي كثرن كريم ما هيو نصبت ده ذلك يا مسائل كم هذا كم تفتش بكرو كم تفتش بكرو وان سوق بنا يدري كروي يهاي ده ضم بس سوق بنا وان سوق بنا كل جن ورا ليال هو سوق كابل لكيسه تسوق كوبتا ما تعرف إن شاء الله فاضمو قصوتي واتمشوك تفاضمو بشير بقصو وقصو بنايا بشير وقصوتي كسبت بشير محمد كسبت صوركم مع ذلك مسيرك من مثل كرا عشر يشيل من مثل فيك عليك السلام ورحمة الله ألو محمد ها السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله مغلي وكم مغلي أبوي وكم مغلي لكن سكمار كده إن مال مذهب كتير إن وحن كذا قدنا يا فكر كذا مصطفى أكثر وبوقن ويسدى هذا الكوش يكتي ما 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 متلي كراء ما هوتيل يمال وكبل عرنتها قف يهنتي قف باقالسا ميت كتير تجي لا يميت كدكان ماذا لقو قران هيو نك كهل لا وحاول وددي إنا إلي بعض ماري هدي عاد نقطة جيسي أتك هذا السنة مصطفى عمر هدي كلام هدي هو يدا بواد عق أنا ذا بنله وحاول إن عروق إن مركان وحكومة شبعش إن ترى نك كلا قاعدة هي قبل هذا أودت كلا فرفرة هي أودا ياش يتوب يود دراي أو يقوم هذاي حلي كان إرجع وود راه هي إن دلير هذا إذا نمم متلو هر بلغة هر دقيقة بان كنا وعمي كنا دا محاكو دا هاي وشيغة هايو ان فرمدو بان كده قالما هاي حقوو تشري مركاس حقوو تشري ان الكاعس يو ان شراتر
وأوضح أقدر halka ku qabo halka ku qabo hal gamaab aad tahay inna tihro hoos soo dhaawacay baad tahay sidaad ii sheegtay kuma aqaano wallahi ga tahay maanta ugu horeysa wallahi ga tahay bulshooyin inaan aqoon ninkaas maanta ka hor miyaan wada hadalay walaal may maxamed ow laakiin xaqaad ka hadlaysaa walaal xaqaad ka hadlaysaa taas anigu ilaa mar hore aan kulahaa isoo qabo waxaa weeye mustafa cagjar oo meydka booqan waaye waddadii ilay baad mari oo waxaa weeye kii qayrku loo xiray ou soo qoysa ama waxaad noqon waa laguga adeegsanayaa oromo rag taagnida xabadda ku rida tigreeba etoobiya u dagaalami jiro taagnida xabadda ku rijiray oromadii aan dhabarka ka garaaci jiray markay seexdaan xabadda intaan kor uga rido aan dhabarka kale iman jiray baa kusoo amraysa maanta oromo oo ahaa rabisaakhani aniga imo xukumaysa oo adduunka dadku abuura dadka ugu diciibsana oo dawarsataa imo xukumayso dhabarka subcadaada walaalkay subcadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo mustaqbalka awlaadda say ku tahay oran baa waxaamustafa cagjar fashiluu waxaan leenahay hadduu ka hadlana nin raga oo inu cumara haddii kalena cagjar baa tahay dhe meseejka waxaan u gudbinhayaa mustafa cagjar shalay meseejka xuquuq buu kaga hadlayay xuquuqda dadka meydka meesha hotel jaarisa la gubay soomaali baa laydinka bixiyey jaarisa markay baabili hadda ay lahayd iyadoon qalalaasa jirin ay oromiya ku darsanaysay iyadaa iska saartay soomaaliya soomaali ninka u dhinta aniga weeyade cidda u dhimata aniga weeye waana u dhiman hayaa intuu qof naga nool yahayna ilaa wiilashanada u shigi doonta naftuna marbay baxdaa waan ku faanahayaa maxaan ku dhahay waanuun u dhiman doonaa waanuun u dhimanaynaa mustafa cagjar jarar bahashii ahayd meesha la dhaho jarar iyo awaare wixii ka dhacay wuu ogaa guunagada wuu ogaa nin maanta loo sheegahayo maaha wax walba hadduu ow cad qudhana waslad hadduu noqdana wasladiisi iyo isagaba dhabarkaa laga toogan taas kii laygu gumaadayo horeo kaluu noqon isagana waa la bahdili doonaa haddii kalena hadduu dhow yahay ceebaha kusoo bixi doona haka noqdaan leh nin gunagodo ku dhaawacmay baa tahay oo naftihuuraha oo calankaa ushihi u dhaawacmay rabaana inuu dhinto calankaas jawxo waana ku taageersanahay qaranka qaybta waddan ka mid ahay adiguna qorigaad waday ilaahay baana isku enkulisiiyey aad baan ugu faraxsanahay horta nin naftihuuraha oo usoo dhaawacmay inaan la sheekato waan ka jeclahay qofka kale qofka naftihuuraha ee usoo dhaawacmay dhiiggiisi usoo shubay waan ka jeclahay qofka kale waayo waxaa ii sheegay waxa kaleto waa hadataa hudutu xaqiiqata qofkaasaa ah in lala sheekaysto oo xaggeynu wax ka bilownaa in la yidhaahdo xaggeynu ku dhaqaajinaa maadaama ood gunagodo ku dhaawacantay ood ku dhaawacantay haddinaa ku reysagag ood ii sheegay haddana sidii aad dagaalka ugu jirtid beliga shacabkan ii sheegay hadda maanta gumaadka lagu haye iyo nayu booliskan maxaa idinla gudboon maxaad haddaad ururkii tihiin onlf ee dagaalamahaye ee xaq udirirka ah maxaa idinla gudboon seed shacabka dhiigga ilmada uga tiraysaan seed shacabka u qancin doontaan seed u kashban doontaan usoo jiidan doontaan shacabka yagu xogtiis wuu og yahay xalkiisa wuu yaqaanaa gumaysigoo intan ka xoog badan baanu la dagaalamaynay waada waddanka wiilabaaleh jaajuus oroma soo dirsatay jaajuuska shaygoosh fadhiyey farabadnaantiisa iyo tuuga elxaar fadhiya dhabarbalaarkiisa aniga jaajuus cuno oroma ah oroma aha oo oroma soo adeegsatay waxba isaga unbaa ku fashilmiya wax uu inaga qaadi malahan hadduu ka noqdo maantuu cusub yahay oo uu dadka u tacsiyeyn waayo waxa hadda laga rabo fikradiisu xuquuqulislaan xuquuqulinsaan iyo wuxuu la soo shaqaynhayee hadduu ka hadlana raganimo hadduu u meydka ka hadlo baabiri laga keenahayo ee belbaleeti laga keenahayo hadduu ka hadlo dhaho oromay xasuuqa jooji iyo dhulbalaartiga jooji oo uu iskala hadlo oo uu ciidan kara ammaan siiyo ciidanku waa xoogga dalka uu ammaan siiyo new bolisna nin raga oon la qoda qaadi karo haddii kale oo uu ina ilay kasii xumaadana asagiiyo awgiiba danbaa naarta laga gelin aad baad nafti hure u mahadsantay aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka qiimaha badan ee igala qaadqaadatay haddina ku roy iyo kelmadaha sida wanaagsan ee farinta iyo macnaha masajadka xambaarsan eed macnaha ila wadaagtay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa nafti hure kasii wad mustafe meel kasta waxaadna ogaataa dibad haddaan jirnay meel kaste qof kaste markuu kugu arko calankaas
ogaadeen baa tahay buu ku odhan ogaadeen miya ka timid dadka la yahay ogaadeen iya aniga waxaan ku dhibnahay ogaadeen iya ku dhibna waxay dhaheen soomaali ogaadeen baa ku yidhi soomaali weeye waana etoobiya haysataa ku yidhi qaradda markay arkaan badhi waa etoobiya tii baa ma isku laynay sharcigagii marka runta aan u sheegay baarlamaan guriga lagu bixiyey ba xaataan lay geeyay qudha baarlamaanka xaqiiqada waxaan u sheegay dalkan meeshaad ku qabisan waa kan xaquuqda ayadii laakiin hal shay aan ku yidhi inaad ku darteen xayawaanka iyo inaad ku darteen insaanka haddaad insaanka ku darteen oon bini aadan ahay ii sheega oo isiiya xaquuqdaydii buugan buu ku qoran yahay waxaad macnaha ku bixiseen haddana waad dafiraysaan sababtaad ugu dafiraysaan ii sheega ma xaquuq baa ka jirta markaasu ay soo kaxeen oo dheeraan lahow sidii bay ugu siiyaan aniga sharcigii sidii baan haddina kula kula shaqeeya way xaqii runta taasa wadanku magac buu leeyahay baris iyo brasilis iyo berlin ba uu yaalaa magaca wadanka uu leeyahay somali state iyo somali kan iyo somali ethiopia waxaa daciifnimada hooyada u sheeg baan leenahay wax jaajuuska waxa waa la iskala tegi doonaa waxa weeye qarnigii waxaa lagu jiraa 20-aad marka waxa weeye waxaas waa isla soo dhammaanayaa anadeer waa la doogay yaa la dacroon aniga waxa weye ma haysto nabad hadday orama deeq weydo orama oon waxba iska celin karin ha wado annaguna waxba nooma aha orama waxay tahay nooma aha hadila kure ethiopia iyadoo la socoto ethiopia isku rakeeyeen baad dagaalka ku jirtood ku dhaawacantay macaad ayagaada ku jirtay macaad tigreebaa ku jiray macaad soomaalida ku jirtay nayu booliskan hadda maanta ka horjeeda ku jiray taasaan u sheegaya orama waxay ilowsan tahay nimanka raanta samaystay ee adiga kamid aad tahay eed ku jirtid ee anigan kaasoo horjeeda ku jiro inay ethiopia idin macaa soomaaliya dowladda soomaaliya inay kaashatay oy waxba ka tarwiye nimanka noocaas hadda maarta ayaga oo yar oo raas ah oo yar oo oroma ah oo ii sheegay aan dagaalin xabad hadday dhow dhahda dhacla haddii dhac lagaga siiyo caraarhayaor markii looga rurantayse xataa dhabarka lagala iman jiray ethiopia lodaas anaa isku baray anaa qayrkay lafageri baa iyaga la isku jabiyaaye qashinkaas ay soo raacay ethiopia muqdishona ma gaadheen jigjigana ma gaadheen waxaa weeye ethiopia araa aqaana waxaa weeye waxba kuma leh doofaar waa ethiopia marka xabad baa taqaana xabad baashay ahayd meesha la dhaho girigo-an dee dadku ma garan hayaan girigo-an laba rijimi laba ay soo dirtay labadaba ay soo direen oo barqad ciidankii fadhiyay xaradii bortig ee laga soo diray wixii loogaabaa kaga dhacay buu huusaale korkiisa girgo-an markii garba wadada xun hadda laga soo dhaco dhulkayga ii hiilnay meesha la galaan aqaanaa geedka xabadda iga celin baan aqaanaa waxaa weeye nin walba ciiddiisa ninkii dhoof wiibid bay geeradu dhibaysaa oramka maanta raba inuu ku dhinto dhagax buur iyo qabirdaare markii horeba naf meelay ka baxday kuwade naf baa wade ay yimaadaan wuu iska tegiya xabaalaha buu badin xabaalaha ku badin waxaan leeyahay mustafa mesajkaan u gudbinayna waxaa weeyaan inaadxabaasha oromaha badin ma haysid haddaad qabiil iyo 4.5 soomaaliya haddaad inoo keentay ood kasii dartay oo maanta nin reedal guuleedaata ana reedal warfaamaanahay waxaan ku dhaawacmay balliga haradigeeda hadda leedahay waan ku dhashay waan anigu ku dhaawacmay anagoo 89 xabashi aha oo gaagaab aha ku dilay oy ogyihiin reer jarareed oo dhan baa og awyaashana iyo anagaba magaca iyaga iyo naanaystanada haddaanu ka sheegno way garanayaan iyagaa muqraatika ah balliga haradigeed korkiisa 3 wiil baa igaga dhimatay meesha iyaga 95 baktigooda xoolaha kuma dareeraan meeshii xoolaha leydi iyo xoolo dhaqato beerle kuma dareerto ilaa xilligan jaakeedkay la soo wada kacaysay markay fuuraan koosharo xumaa iyo daafiga ka cunay marka waxaa weeye aniga waan aqaanaa tabta cadowga loo dila waan aqaanaa oramo wadada aan u geli baan aqaanaa baabili baan ugelinaogeraysiisay aad iyo aad tiri xaadida istaagtay waayo ninkan maanta oramo soo diraysa balli uu ku dhashay baa kaaga dhintay rag adiguna aad ku dhaawacantay ninkana oramadu ay soo dirayso baleeg asagiina oramo hadilaa guurre wataa dadkii la laayay tiintahay magaalada dhexdeeda lagu laayay buu xataa gaari waayo odhan waaye inna lilaahi waa inaa ilaahay raajicuun sabir iyo iimaan allah inaga siiyo waan ka xumaa intuu madaxa gabaha saaro war oromay waxaan xaq mahadlay waray maxaad ku dooratay intaas oran karin waay waa dhibaato adiguna balligu ku dhashay ba asagoo kaasii horjeeda baad asagoo shabka aad kaxaguu jiray
xaguu jiray markaan ku dhimanahay xaguu jiray Mustafa Cagjar kamberiyuu lahaa anagana dadkanaga odayaashii dhalana waxaa laleeyahay onar soo raadiya dhihi jiray kuwa jaasuusyada kuwa kalena anaguna cadow waanu dilayn marka waxaa weeye wax la kala qaado ma yaalo ninka nagab iyo jarar iyo qabridaare kala qaadahaya fiiri walaahi baan kugu dhaarshay firqad iyo waxay kala qaadahaya shaygoosh iyo gor iyo garbo waa saddex degmo iska soo horjeeda saddex soon bay ka kala tirsan yihiin lug baan ku mari jiray jigjig baalki wado goro iyo baabili markay ka baxdo wado goro iyo intaan ka leexdo ilaa xama sii maro nagab oo dhan soo dhex mara hal habeen ayaan ku leyn jiray birqod kaga leyn jiray gumaystaha ku furan jiray taarkooda iyaga isugu diri jiray taarkooda iyo waxa ku xisaabtama hubkay wataan iyo sareeferkay wataan baa ku xisaabtami jiray anugu xaradaa soo galo aad iyo aad baa ila soo xidhiid frendis igala soo noqo macnaa facebook iyo ugu soo darso insha allahu tacaala mudane aad baan kuu salaamaya insha allahu tacaala aan kula soo xidhiino aan ku xidhiiyo insha allahu tacaala waayo waxaad u dhaawacantay anaan ku aqoonin farta ay kaa dhacday wallahi baanan aqoon kulahayn farta ay kaa dhacday laakiin se xaqa hirinahay iyo kaasaadsoojitaaaaaiga usutay kuma ogeyn xataa ii sheegay kuma ogeyn wallahi kuma ogeyn marka ugu soo darso tii hore dowlad baa sheegtay runtu way ka daba iman dowlad baa sheegtay aqoontii ethiopia laysay xaafada toddobaa jigjiga ay uga dhiseen guryahoodii ragga ethiopia ilaa xilligan meelay geysay aan war lahayn baa waxaa la yidhi waa xaruntii aqoontahayda on alif ay laysay war on alif waa xaqudirin jaajuuska saddex jeer intaan soo qabto yaan u digi jiroon leeyahay warna ka noqo waxaan ka noqo daciif iyo ka noqo aan dhihi jiray on alif waa xaqudir waa musaahidiin adduunkaana laga ogyahay aad iyo aad xaquna maantaad ku taagan tahay oo waayo shacabkaaga oo dhan baa kii xataa aad kaasoo horjeedee laguu diray xataa maanta diyaar kuu yahay ciidamadii on alif tadeenhayaan in laba goole wuxuu alla ii sheegay inuu baaeeru kibinayoonbeentu ku akriyay been raad ma laha wakaas waa soo baxaysa maanta new boris waa on alif noqdaan leeyahay on alif noqdaan leeyahay waa on elef saacaddaas calankii baa ka dul dhex babanahayaa la yidhi saacadda now calankii on elef baan ku degal tegaynaa bay dhaheen now abtil now waxaanu doonaynaa xorriyad wixii aanu soo marray shacabow ilooba baaq dheer bay soo jeediyeen ilooba waanu idiin diilinaya ilooba soomaali baan ku dagaalami ogadeeniyaan ku dagaalami soomaali galbeed baan ku dagaalami waxaad doontaba u qaado fariinteen gaadhsiiya bay dhaheen sidaa macnaha dhinac kule nagu soo gaadhay waanu garab taagannahay dal iyo dibadba go-aanna waxaanu ku gaadhnay ku qalin wax qaro kara inuu qoro oo hay-adaha loo geeyo meydka iyo dadka la laynahay inaanu hor dhigno hay-adaha xaqul insaanka inaanu haddii la kuri xuquuqdayada iyo gumaysigana haysta aan u sheegno oo dhahno maanta kiika kuxun baa lasoo galay kiika kuxun baa lasoo galay iyaydii aabbahay adeerkay gerikombe reerihii wixii o dhan la mari waxaa marinhayana waa orom ii sheegay soomaali nin shaati soomaali qaba uu wato xaqiiq waxaa weeyaan adeer waxaan gumaysiga ay kala bartay waxaa waxaan soo adeegsanhayo iyo dulligan way dhammaanayaan waxaa weeye maalinta maanta iigu dhowday aniga aamuska igu daray dhaqdhaqaaqayga gobonimadoonkayga taageerahaygu waxaan leeyahay oromo dadka u daciifsan ha layska dhiciyo oromo ethiopia dadka ugu daciifsan anigu ha layska dhiciyaan war ethiopia isla socotaan la dagaalami jireen iyadoo maanta kala furfuran inay inaga faa'iidaysato waa halay meel aan inagu isdhignay waayo oo inaga keena inu usa adeegsadeen aad iyo aad shacabkana uu ku taageersay wuu ku dhegeysanaya shacabka baaq dheer baa u dirtay ilaahay ha ku anfaco inay dad badan masaajidkaagaas dhegeysan doonaan oy macnaha ii sheegay waxyaalo badan kala soo bixi doonaan macaa ii sheegay cagjarka laftigiisa inuu dhegeysan doono oo wax kala soo bixi doona hadduu damiir leeyahay inuu ooyi halkuu ku dhashay baan ku dhaawacmay rag dhaawaca oo meydhoo ii sheegay laba maskood dhiig iga dahayana aan ku qaatay afartan iyo dhowr axmaarana aan cagta aamariyoo aan ku dilay marka uu maqlo bini aadan hadduu yahay hadduu insaan yahay hadduu damiir leeyahay asagaa diiri isaga macnaha yaynu ku diinay risaaladaas iyo allihiisi waa mahadsan tahay mudan leeyahay ugu soo darso adaa mudan dadkaan jaani siinayaa inaadaro macaa oo dhan baa kulahay soo qabe waxa weeye dadkaan jaani siinayaa saaidiinta soo qabo dadka garanhayo girgoa dadka garanhayo kusoo dhaawacmay
baan ku soo dhaawac meel walbaba meeshaad rabto meel walbaba maxaa weeyaan xaqudirkaanu soo ahayn baanu ahaanaynaa aad iyo aad aad iyo aad halkan xaqdir baan ka nahay tan aan joogno xaqdir baan ka nahay shalay oo dambaysay baa lay weydinay wallaahi shalay hay-addii oo macnaha amniga daran shalay hadina kulaalkan baa isku nimid ka waran baa layidhi ogaadeeniya ogaadeeniya dhiigga ugu xumaa taleefanka wixii ku jiray facebook oo dhan baan u dhigay oo kuuri fiiri maaragtaa jigjiga maaragtaa tuliguleed maaragtaa hadilaa kuu ruray dir dhabo maaragtaa hadilaa kuuri maxaa ku qoran maxaa ku qoran wixii o dhan hadilaa kuu ruray intaan doj ka dhigay iyo ingiriis wixii intaan ka dhigay baan tusay halganku leenti isoo haystay ilaa idinkii oo macnaha dhaantaynaha dhulki ka dhex dhaantaynahay wix maalin kasta waa la hortaagnaa maalin kasta waa la hortaagnaa waana guulaysan wax yar baa iga hadha wariyaasha sudan iyo reer norway waad arkaysaa waxaan kasoo talaabinhayay shilaabo ceelkayga shilaabo ku yaala iyo jeexdin anigaa iskale axmaar xun oo urahayo oo baahaysan waardi kama haynahayo ciidamada new booliska waxaan leeyahay jeexdin gala elela gala ceelka idinku xukuma war ma ciidan baad tafada ma shirkad baa ceel xukunta mase ciidan baa xukuma etoobiya xoog bay rabtaa qori afkii bay rabtaa inaa xukuma mushe taana uma suuroobaysashacabka iskale baa iskale shacabka iskale baa iskale wallahi bile tole hadafkaagii iyo riyadaadii iyo hawshaad wadatay waad ku guulaysatay waayo nayu booliskii hubka lagu siiyey oo ii sheegay ku dhow 50,000 iyo maleeshiyaadkiiba maanta iyo 10,000 inay dhaantada isdhex tumahayaan oy leeyihiin oo go-aan gaareen oyna actar iyo aynan aaminsanayn sheeko yaro hayaali iyo oromba inay dhaafsan tahay dambe warkiisa ma aaminahayo wixii ninka onerfna kugu qusli wuxuu ku oran niyow sheekada naga daadeen niyow niyow sida iyaka maxaa lagu hadlaa buu ku oran marka mowqifkaasay taagan yihiin dadka mowqifkaa taagan oday lacag jeebada lagu soo riday inuu ka bedeli anigana maaha aragtideeda marka walaal aad baad mahadsan tahay ugu soo darsa facebook walaal aan macnaha dadka kala siin hadina kuu rooya fikirka macnaha hadina kuu rooya aad aaminsan tahay sida macnaha hadina kuu arkaan guul iyo gobolnimo middad iyo midnimo haye walaal salaamullah warniyo waa dhahay dilaa kuuray wanagal inna lillahi wa inna ilayhi raajiun waa weynkii baan u galay waryaha dilaa kuuray waryaha raggii ii sheegay bahasha meelahan baad ku wareegeysanaysaan ii keef ku socdo adeer ninka seeduhu kala booday ee 19 sagaaleeyey ninka ay seedu kala booday ee 19 sagaaleeyey ee sirin sirqeeyey ee 19 sagaaleeyey ee sun kastaba itoobiya u maray waryaalahe markaasaad idinkuna orob baa yidhi abiiba wuxuu yidhi ishi kadira kure wuxuu yidhi mustafa akhtar baa wuxuu yidhi mustafaha laftigiisa gurigu ku dhashay buu gurigu ku dhashay hooyadii ay hadila kure lagaga uuriyey baan 40 iyo dhowr waad maqlaysaan imsiga 40 iyo wax buu yidhi 40 iyo idinka kusoo qora waad dhegeysanaysaane 40 iyo wax baan macnaha hadila kure ku duray yidhi 4 nina halkii mase 3 buu yidhi yaa igaga dhibatay aniguna waa ku dhaawacmay aniguna waa ku dhaawacmay seeda ay u kala booday ninkii noocaas ah baa maanta ii sheegay adina kuri intuu dibadaha tegay oo maraynka tegay oo xoogaa alfabeeta la soo baray buu sheekhs kaga dhigahayaa jigjiga kolkaasaa meydka adina kuri dad masaakiintii lalaahay buu ina lilaahi odhan waay ninkanna wakaas uu ka tegay wax kastaba midabo u yeeshay midabo waryaadha maxaad ka farfadhidaa meesha sheer gareeya war sheer ku qabo yaa soo qabta yaa isoo qabay yidhi janno waan kusoo qabanayaa soo qabso janno soo qabso waad ka baxday janno soo qabso janno waad ka baxday yaas la soo qabanaya yaa lasoo qabay farta soo taga qof kale soo qabanaya farta soo taga bilaa dila kuraya dadkii hore ii dhaafay maarki karo waayo maarki karo walaale dadkii hore ii dhaafay maarki karo soo qabso wallaahi ii sheegay waa barnaamijkiibii hadila kuu rooyay waga xumaaday oo ii sheegay ninka naftuuraha ah waxyaalo fara badan oo picture ahood wax ka dareento halka qod picture ku siinaya picture-ka wuxuu ku tusaya qofka qiimihiisa iyo qofkaas halku kala taagan yihiin wixii aad wadatay iyo ii sheegay barnaamijkayga oo dhan uu kaa lumahaya moogtahay marka aad iyo aad محمد علي حسين هاشم محمد علي هاشم وقصوت السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وشار قرية وريع شار قرية ما اسم أنا ميه بالكي شار قرية وصوت من كلهم شار قرية صوكم
شيرت هلا قلنا في الشيرت هلا قلنا فوجس وين كل سلام عاد بقول سلام عاد بقول سلام بقول كي بقول وكان قال مدرنا وكان قال هذا هو دير كسرك عبر رامش كان بعد قفي سوشيال جريون أركي يهو أرنتن سد الصعطة يا لبعض الناس كتاعن حنوم بين وهاي ساعة وأنا كان وأنا كفقنا صح قلب بعض وجهي لكرتا أفضل وجهي لكرتا واحد سامي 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 كرتا لكن يهو عاد بقول حبليين يا هاوشن نمكاس إنه تشتان أو واحد كوكرية يقف أمكان أين تشيرنا هاوش هذا ولان تذكرنا تاجيران أنت هذا أفسس ما تشير ما قلت وان قلت تذكر اللعينة عاد بنا جو حماي تذكر يقول لي تيا أرماه إني ما أنت أي قف وصم عوض أذكر نقادته عاد بنا جو حماي وأنا نسك قلبي وأنا أحسن نسك في عن لكن أود وما أنت وحتى تذكر وتعسية يا ما راح ما قلت صح لكن انتان عين لهين ديبو جيسن لهين عن وحان إنا الله تهرينا أو حيورين شرينا قعما يسوها قفصنا با مهيما ها تدك اللو تشيذي الربعين لسكو دمائينا قفق البوسكا قران كرام مدى مرحبين عن أفكي قلست اوكي معنا هدينا كون روي هاي دي وحلوشة كون باها قرب جوكتا وضيان با مانتا لدريو وحالي نمكا لغا باقا هيا ليو بوريسك حيرك كوتشرا يون عرفتي سو تقطي وضيان قطقا او هدينا كون روي هاي صو نغا صو حرايا si dalku uu noogu degdeg u hadlay kuuray sabab qabsan lahayn degdeg uu waa shaqo wasaase hadii ay ahaayeen dalku degdeg maana haddana ahaayeen waxa laga hadlinaa intii kinisada iyo ciisha albahasha bari horaba ciisha oromada gubtay la tagilaha la tagahay shacab meedkan iyo dhig wax ka xun ma jiro qof la diray wax ka xun ma jiro in la taga meel ahaayeen shacabkan iyo wax taas ay ka tarjumaysaa marka qofka qof dhuntay oo meel ah iyo ku dhaawacay u tagi waayay ما واحد أمرين إرو واحد كوجو مقنيا واحد رجاء كوجو مقنيا أنا حقيقة ضدك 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 ضفك ضدك بالآدم كه إن للدلو ياو ده أنت إنه مسكح هذا كده أنت ما قرأت صح ضدك إنك يهرع بابي أي هذا ضدك حاجة education الدين تضدك هذا حاجة عند كل في عالم هايم دمير كونه وتشوجي لها صح ضدك أضياش هي مش تشوجا een way iska baahan yihiin wax yar ba la tuuri wixiina cabsina way ku jirtaa een dad qaarn oo yar oo badanna waxa caadifad ba iska wada dadna xilba isaga ordayaan maashi marka nimankaas een nimanka jowxeehe banaanka jooga inay soo dadka isu keenaan oo wixii maslaxaha ee aragtida fiican iyo wada bayno ay waxan hawsha ka shaqeeyaan nimanka arsaba jooga bay danna ugu jirtaa waxa da loo qabtay oo macquul gal ah oo la sheego hada maanta jirana huba laga dhigibaa baab soo yareeso hawsha si xumaanaysan waxa hawsha meesha yaala mala marka gacantaadu waxay ku gooysu maad meesha leedahay odayaashaas iyo dadkaana wallahi wax laga dhaho male wax la sheego ma jiro waa xanuun dhijirka naga taabanaya waay marka ma garan kara wallahi wax su'aasha ka jawaab walaal aad ku salaamayaa aad baa ma hadda fikirka salaam ka hadlay kuuray yahay xalaasha aad baa kaga maqnaa walaal thank you so much ayo walaal salaam la muglish ar soo qabatay ar soo qab waan ku soo qabtay muller maxay tahay magac hadlay kuuray muller jamal ar soo qabatay ma oran ba tahay ar soo qabado maxay tahay waan ku soo qabtay hadlay kuuray soo qabsaday hadlay kuuray qoraa ku joojiyay ar isoo qabo hadaad nin tahay haye waan ku soo qabtay hadaad ila doodi kartid qof oran tahay ha wariya ha waxaad ku leedahay liib boolis ba laga baqayaa ha waa laga baqayaa wallaahi oo billaahi ciidamada Itoobiyaanka xiniyaha way la wallaahi way ku galgalan doonaan wad arki doontaa waxa dhaca haye way marka hadina ku rooyay ma ogaadeen baad noo faanaysaa oo bla macne duurka soo dhaafi way aan su'aal soo aad taariikh waxaan ku dhaaranayaa ilaah baa naga sareeyay ila jamaalo ina jamaalo haye kusoo dhamaystiro ilaah sharaftiisan ku dhaaranayaa ilaah sharaftiisan ku dhaaranayaa tal dhacdo wadarki doontaan ogaadeen oo ar wadarki doontaan ma ciidamada Itoobiyaanka ee khatarta xiniyaha waa weyn la rabtaad inaad ruwaayad u la timaadaan Soomaa wadarki doontaan tayd ugu dhacda oo wallahi oo billahi wa tallahi wadarki doontaan tayd ugu dhacda ma idagaysaa ma kaba hadar warkan ku dhameeyo haye
warkan ku dhamay ogaadeen waxba ma tiidin dad waxaatiin duur ka soo dhaaf waay wada isbitaal ba ka dhacay isbitaal weyn ba jira waa la idiga dul ogaadeen wax la yiraahdo maanta kama talayaan dalka dalka waxa haysta federaalka gacanta ku dhigay waxa haysta ninka la yiraahdo Ahmed Shiide waa gudoomiyaha sare isaga kilalka haysta wallahi oo billahi dawladda qadiimiga Habashida ah anu waan ogaa Habashida inaan laga guuleysanayn ay wallahi cagta mari doonta wixii Soomaali xun oo meel fadhiya horta inaynu aaba yeelayn wallahi waad arki doontaan ogaadeenow ogaadeen daciif ah oo aan waxba ahayn macnaa ii sheeg aad ugu qabsan kartid macnaa ii sheeg hanjabaad jooja wallahi billahi la wiiro kure amniin oo meel isku yimid anu waxbaan ogahay waxaan ogahay dawladda wallahi billahi tullahi ima feeray sidoo adina kure dhalada iga dhaxfeeri maysi laakiin walaa wad badan yahay wankan wankan ogaadeen la taqaanaa geeska Afrika adina ku rooyeen Soomaaliya dhigayso aan doodno martina waa ay tahay marti qafal xun ha noqonin marti ugu qafal xun ha noqonin aynu doodno sidii rig waaweyn aanu doodno doodana aynu qaybsanno waa maxaad qabtaa maya aniga waxaad waxba kama qabto waxba kuma qabo laakiin hadalada bila macniga baan diidaa dabcan ciidamada Itoobiyaanka dad la dagaalami kala ma jirto oo wallahi waan ku dhageysanaa ka sheekada waan ka dhaxgali karaa والله هذا يا اسكله الهي باسكله لك وحبه نوقه معي والله هذا كفر ده قيمه انت لك كفر ده والله وقيمه وين بكفر ده والله وين اين ود ومين ود سبعي سيدا اي قيمه او كفر ده اوغادين قيمه كغو له انو كغو فرستا هدبا اود وا الله نو كو غفتي اوغادين نو كو غفيسا اوكي انت مره هو ادغيسو اي سيد عبد العزيز متقا يا ما مقشاي ما تقان ما مقشاي عدك يغ سو علم مره عدك وايغا غوغاي سيد عبد الله حسن احمد غوري يشغ او ان الف هدي لك غوري نيك لو جير مقتل ظاهر ان يشغ حسو سوتو الا يولي ود حسو كلكلتو ما مقشاي بس ما دان مقل ما مقشاي دغدغين واخ ما مقشاي الصومالي ما كو الله يساني الصومالي كو الله يطاي ما اب صومالي وان كو هادلي ما مقليسا ما مق سؤالش ده ما يها ما كاربا ما يها ها يا ما يدي وان مقلي ما مق عبد كاغا غير احمد غري احمد غري سيد عبد الله حسن مقتل ظاهر ما مق شيء احمد شيدي احمد غري مو واحد لا ده مركه واوغادين وان مقلي ما اوغادين بعد يودن سفركا شيكاد واد كبخدي يوها qaltaroga dhageysta ilaahay ku dhashay ninka weyn qodh xaraan dadna ugu yala gafur ugu yala qodh xaraan haye ii sheeg qodh dhageysta hadda waxaad la gashay hadda meel kale aad la gashay aniga waxaad oranaysaa Ahmed Guray waa ogaadeen baad oranaysaa wallahi buusan Ahmed Guray ma ka oran waa warbal Soomaali dhageysta Soomaali Maxamed la dhageysta Ahmed Guray Ahmed aniga ii baayide horta yara dhageysto Ahmed Guray waan Ahmed Guray waan lagu muransan yahay meel uu ka soo jeedo ma jirto ogaadeen ma aha ogaadeen wax isku faana wax war ogaadeen haduu naf leeyahay sayidka gabay idii dhigay oo la dagaalami aad dagaal la gali weydan oo idii bariyo boqmaha idiga gooyay markaas aad dagaal ku faana okay. Dagaal bad haysan maantana waxa aanu ka soo qonnaa dadka ay dhageyso okay ay dhageyso aanu ka soo qonnaa marka okay daa aanu ka soo qonnaa okay Ethiopia ninka Soomaaliga ee Ethiopia iska celiyay ee sankiisa caara kale si ama Ingiriis iska celiyay isha ee Soomaaliya ma ishay kartaa waa qabiilka uu yahay ishay Soomaali baan mahay adiga ku ahay Soomaali wax Ingiriis iska celiyay ma jirto Ingiriisku wuu joogay wax iska celiyay ma jirto wax iska celiyay ma jirto adeer wax lagu faana ma jirto anuu mid baan ku sheegay amba qabiil ogaadeen ku xulayeen wax baan jabinay iyo waxaan saar sameeyayna adeer aanu mid baan ku sheegaya hadii aan horta dhageysu horta hal mid baan anuu waan ku raagay meesha hal mid baan kula dardaarmaya ogaadeen hal mid baan kula dardaarmaya hadii aad naftiina rabtaan shacabtiina ha galaafanina dawladda Itoobiya lama dagaalami karta wallahi wadnaa xabad la idinka dhici doona oo wallahi waxba aan ogeyn okay wallahi billahi waxba aan ogeyn bogt war idagayso walaal wax yar iga dhageyso aan Soomaali baan Soomaaliga taay gobolkeed maraha dibta
تسومالي محمد قبيل كي يتفقسا ما يا مسومالي لا تاي مسومالي قلبيت با تاي مسومالي دي اوغادين يا تاي مسومالي دي شغي دشو تاي متشبوتي با تاي بلقا تاي شغي مانا انو در ربان انو در ربان كدر ها در دبا هادات كدر اطهي ما نورتي قلوب بضم برمرين عيسا انا تاي ما يا انو مانورتي ميني وحانا هاي ماجورتي بان هاي هذيقا مانورتي اه موقتي انا عيسانا مي هذيقا مانورتي اه أوكي. لكن انا دير وحان كو شغي ارطي دير دبا نيكا حرينا ما تقانا نيكا حرينا دير دبا ما تقانا horto wallahi mid baa idii sheegay ogaadeenow haddii aan dooneyn in dadkiin iyo hablihiina wax lagu sameeyo horto maanta wallahi oo billahi oo tallahi ciidamada Ethiopian kan ba dawladda Ethiopian ku doonnaa dad tiradeen wallahi gabdhihiina waa la waayay idigana waa la waayay oo billahi wax baan ogaahay su'aalka Soomaali iyo sheekha daarooda dad meesha la timaad adan sheekha daarooda waa dhamaad maanta waxay taagan tahay meel bay maraysaa marka Ethiopia tahay ee diishiga oram noqotana oromo waxay ku faantaa ciidamada diishiga Ethiopian ka waliba oromo tikri hata maanta way ka baxeen ahmarna way ka baxeen dabcan halka marka inta kaaga soo gudbo macnaha hadal laba is geli kirin ee isku radeysid ee aqoon u baahan tahay in lagu iftiimiyo wax in wax lagu iftiimiyo u baahan tahay dabcan Ethiopia oo is wadata ogaadeena wadata bal dhigayso aniga ogaadeen baahay ogaadeen wadato Cabdi Maxamed Cumar nin leeyahay qooqan oo halkaas ka ka hadla ay wadato oo ciidamada iyo booliska 95,000 oo nin loo tababaray wadata bal Ethiopia geeyay inaan sawqor iyo ma yaa qotlo kan runta waxaan lahayn Allah ayuu calaabo runta waxaan ku qoslay waxaan ku qoslay ay okay waxaad ogtahay soo wadata igada abba waxba ku ogaahay waxa sidii ku sheeg baa shaqada waxba iska fashilina hayso haddii wax iga guri haddii wax iga guri habaar lagu kari waa habaar wax iga guri wax ka dowladda ay tashaday England iyo Ingiriiska Afrika ay tashaday miyow magacaad ogaadeen u tashaday ma garatay dabcan habaar roo ku kari waa nuclear roo ku kari waa diyaaradna way ku kari waayeen ninka diyaarad Afrika lagu soo warnay nin ogaadeen u buhay horta laqta lagu kari waayay haddii aad ka bogtid ogaadeen waa in aad erka aad ku difaacaya dir dhaba kaas aan wataa dir dhaba kaas aan qotmin waan dir dhaba kaas lagu xoreenaya aniga nin ciisa ay xukuma oo dheer dir dhaba ay xukuma aniga hadda kula hadlaya amarkiisana waan qaadan haduu yiraahdo dab in laab kanaa hadda halkaaga soo dhaw sanban ka sii bal nigeysaniyo indigeysu waad ka soo booday oo waad ka soo booday nasabnimadkaaga iyo qofka ku ah nasaxa iyo qofka aan nasax ku ahayn kala baro haddii Ethiopian tahay walaalow Ethiopia hada tahay laba magaalada haddii aad tahay qof Soomaali ana sidaad u halisid bedel walaalkay baad tahay adana ku halgamaya ninkii xukumaan waa nin walaalka ah ee madaxweynaha aniga ayaa riyada ka hayn balii ilaala bal laga soo halka ma dhameysatay waa kana waa ka baxay okay waa ka baxay kuwa buu baxay
horta anu marka ugu horeysa walaal ma nihin anu soomaali baana laakiin anagu daaroodii ogaadeen walaal ma yihiin moogta taas waa qof anigu ciidamada etoobiyaan dowladda etoobiyaan walaalnahay haddaad doonayso maxaarada yoorobadaas walaalnahay anu soomaali baanahay laakiin ogaadee daarood waxba isku ma nihin haddaad runku doonaysa moogta anagu ma nihin ogaadeen walaal ma nihin soomaali ogaadeen ha sugin inaan walaalo noqono iyo daaroodba isma geyno walaalo ma nihin dagaal colaadaba naga dhexeeya waxaan taageersanahay dadka tolkay ah walaalada dowladda etoobiya ciidamada etoobiyaanka ayaan aada u taageersanahay waa tolkay iyagaan garab taaganahay iyagaanan la jiraa iyagaanan la shaqaynayaa haddii ilaahay dhaado waan ogahay ogaadeen waa iska baqbaqle iyo daarood waa baqbaqle waa dad iska hadhadlaya laakiin hal maalin haddii loo tashado waa la dudumin doonaa waxaan adigii sheegto liipoliskaad leeda waa 9,000 waa 4,000 anaa ogaa markii la dhisayay oo etoobiyaanku ay dhisayeen waa 4,000 4,000-na waa la cuni doonaa haddii ilaahay dhaado oo rag khatara loo diyaariyey dham anugu kuwan igaba dhaafo kuwan waa fulayda hadday rag yihiin cabdi iilay oo liipoliskii 4,000 kun ay hareereeyeen ayaa laga soo dhex siibay oo nimanbaa u galay niman xiniga waaweyn oo etoobiyaana u dhex galay waana wax lagu farxo weeyaan marka hay odhan aniga walaal baanna walaal ma nihin soomaali waan ahay laakiin anu etoobiyaan ka walaalannahay haddaad run doonayso marka sanadkan waa etoobiya dhaqan baa naga dhexeeya calan baa naga dhexeeya waa federaal waa niman jira waa dowlad gabowday waa hal calan etoobiya waa walaaladeenhorta diin kama hadlmayno diin ka hadli mayno maya markaad leedahay soomaaliya iyo etoobiya waa hal calan taasaan anu didanahay macnaha dhagahaygu mi wasaqoobeed maahadeewax macquul ah oo suurgalan aan u sheegno wey diinta markalaan ka hadlana dahayga dhex gelin anaa hadlaya waan kuu aamusayahay diinta markalaan ka hadlaynaa waa taasi dhib male maalin kalaan ka hadlaynaa laakiin anu waxaan kuu sheegay inaanaan waxba isku ahayn soomaali baan ahay waxba iskuma nihin anigu waxaan walaal laahay dowladda etoobiya ayaan walaal laahay ogaadeenkan suwaalwaalaya hal maalin wallaahi sakan ku qaadan mayso sakan horta dahayga dhex gelin aan ku waad hadli doontaa ogaadeenkan suwaalwaalaya hal sakan baa lagu dudumin doonaa waan ogahay laakiin tala aan idin siinayaa nabadda qaadta haddaad nabadda qaadan weydaan wallaahi oo billaahi ta dhacda baan ogahay ma ogta haddaad nabad qaadan weydaan soomaali waan aqaanaa amba ogaadeen dad dagaalama maaha ma nimanka jijiga soo geli kari weydeen iska dhaaf meelka duurkaad ka soo bixi laadiin ma ogtiin dhibaataaid wada haysataa in maadeerayaal dowladda etoobiya isku soo kicnina yeena ciidamo badan idii urursanin oo khatar laydidil keenin anuu talo caruurtiina iyo dumarkiina u taliya oo wallaahi ka naxa waana iga talani weyn haddaad imaqlaysaan ma garanaysaa haddaad imaqlaysaan ogaadeenow ogaadeen aqli male inta badan ogaadeenku iyo aqliba maleba marka madaxa laga wada tooganayo la rasaasaynayo xitaa aqli male sidii xoolihii inay dhidhintaan bay doonayaan ilmaadeer anugu waxaan idigula talinayaa dowladda etoobiya waa dowlad jirta weeyaan dowladda walaaladeen ah waa in amarkeeda la qaataa maanta alxamdulilahi jijiga meel kasta ciidamada etoobiyaanku ayaa jooga waan kaaga baxay hadalkaaga dhamayso hal kelmadaan ku odhan dadka lagu leynahaya diridhaba iyo dadka lagu leynaha timi guurad iyo dadka baabila lagu leynahaya haddaad walaal tihiin afka aad walaal ku tihiin maxaad ugula hadli weyday etoobiya halkaa erey baslanguageka aad walaal ku noqotee maxaad ogagala hadli weyday oromo iyo etoobiya ogaadeenkaawaxay bilaabeen inay isku diraan soomaalida dhexdeeda kaas iyo soo fahmay waa xisqaynaya waa dad soomaali dhexdeeda codkiibaa kaa xumaaday su-aashaas inaad dadka maqashay sid baan aad u jeclaa languageka aad ku walaalowdeen
دك دير نبى محل لو قول له أي حتى بقول هذا ويدي لا نقول كذا ولا كذي ولا لا إنه محل داعي محل رويدي إيه رجع سكربا waad mahadsan tahay in aad noqso ila kuray codkaaga googaay markaa adina kuray uu kugu xilmo codkaaga googaay aanu ma aqana cid ila kaftami karto waraade baraka hadda maana adina kuray nooc noocas ek la yiri hooyadii baa wax ku tiri oo soo hadlo waa ururka aan sheeg jiray siyaad xayinina aan geeriisa aan maqal uu sheegay yiri ururka bal iyo xoolo way daaqaan dadka kama yaqaanan xoolahoodu xoolaha kama yaqaanan naagahoodu naagaha kama yaqaanan carruurtoodu carruuraha kama yaqaanan familyadoodu familyada kama yaqaanan dalkooda dal kama yaqaanan way daaqaan way dareeraan way suuqa ku arkaan islaamo waa islaamahoodii way iska raacaan ciyaal bay arkaan waa ciyaalkoodii madax iska way iska raacaan waxay arkaan ii sheegay cunno meel taallo way iska cunaan way iska sii tiraan way iska sii socdaan bidan ahaan iska socda war marka ururka bal iyo xoolo meel kastuu joogaa laamuhiisi laantiisi kara ay heshay laantiisi ka raalahada bulshada laantiisi kara ay heshay walaalkay aqliga aad ku leedahay or soomaali baan ahay oran baan aan walaalanahay maad kula hadashay dadkaaga haddii aad kuuray wuxuu yidhi taa harweynka laga qaatay iyo haybad lagu qoriga ee hodan walaashaa ah ee diri dhaba joogto iyo hooyadaadii baqtiday maad tikreega ka celisid war muu tikreega kaga celiyo afka uu soomaali baan ahay uu leeyahay muu oran kaga celiyo muu kaga waabiyo yaa muu kaga waabiyo bal ee wuxuu eegay wuxuu haddina ku reeyay ii sheegay eeg uu leeyahay soomaali baan ahay qodhin iyo xeridin iyo xerintin waxaas war bal warniyo dhigun uu karnay dila ku nocan oo kareeta dila kuri bismillah arrahmaan yaa soo qabta yaa soo qabta waa soo qabm kulligiin soona gaagaabiya soo gaagaabiya gabadha alcarabiya waa ku soo qabtay alcarabiya kusoo bood laba kelmadood walaashay macnaha rag ma soo qabanayo kusoo dhow walaal leh halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waan ku salaamay walaal waxa weeyaan horta ninkan waqtiga badan aad siisay ma istaahilo waqti intaa leeg inaad siiso nin oroma ah ina waqti intaa leeg siiso ama aad la doodo ama hadalku aad baan ugu xumay wallahi waan ka xanaaqay waqtiga aad siisay oo tirada badan iyo inaad la doodo ninkan qofkaas kaleeto weliba waa loo dabca waa loo naxariistaa waa qof bukoonnaxariis naxariisna ma yaqaana naxariistooda hawasaane waxaas naxariisna ma yaqaana waxaan kuu sheegayaa oromo taariikhda soomaaliya mana loo sheegin mana loo akhriyin waxaa lagu yiri ugaadeen baad ka adagtin taariikhda soomaaliyana lamay socdaanin iyo wixii kasoo maray etoobiya wixii kasoo maray lamaba socdaan tuugsi bay ku caanbaciyo tuugsi bay yaqaanin meesha maxay moodan tuugsi laga qaadanayo hay waxa weeyaan aad aad iyo aad baan ugu xumin oromo qabiiladii kala barato oo mar tiraahdo dir baanu wax lanahay oo mar tiraahdo ugaadeen oo mar tiraahdo daarood oo ilaa heerkaana gaarto oromona kala barato waa tuugsiga iyagayna tuugsanayeen baa heerkaana gaarsiiya maanta inay kala bartaan qabiilada soomaaliyeed oo ay dhahaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay maanta dhahaan waxa ina gaarsiiya waa tuugsigayna tuugsanaya haddaynu buufin lahaynoo laga celin lahaa dhulkeena oo aanayna tuugsanayna soomaali maaha ninkan soomaali maaha waan garanayaa orom af soomaaliga bartay buu ahaa waa dadka ii sheegay adina kule af soomaaliga bartay oromada af soomaaliga wuxuu ku bartayna guryaha soomaalidu tuugsana ayuu ku bartay xaguu ku bartay silsilada u qabimiyaad arkayni ma soomaali silsilad qaada artaad guriga silsilad macataba soomaali walaal soomaali ma ahan waana isagoo 10 jeer diinta caayo qoraya arkay soomaali ma ahan ninkan anaa aqaana laakiin waxa weeyaan wuxuu ku bartay tuugsiga guryaha soomaalidu tuugsanayay buu ku bartay af soomaaliga xaguu ku bartay tuugsiguna tuugsan ayuu ku bartay sax waxa weeyaan markii uu leeyahay waan dagaalamaynaa iyo waxbaan ognahayna hadduu aqoon soomaalina ma ahe sax soomaaligiisi abiis ba hawasa soomaali ma ahane hadduu soomaali taariikhdeeda la socon lahaana caawa maba yidhaahdeen ciidan etoobiyaana awood labaa jiro oo soomaali ka adag afkiisa maba yidhaahdeenba hadduu taariikhda soomaalida iyo etoobiya la socon lahaa oo nin wax og yahay wax ma uu oga sax waxa weeyaan meeshana tuugsi us oromo hadday timaado tuugsi usoo doonan maysa xabad baa kaga soo horeysa sax aad iyo aad maxaad leedahay nigada ninkaas ee ka gudub maxaad leedahay ii sheegay ma matali karaa ii sheegay ina shide ma matali karaa hadina kulu ninka la yidhahdo mustafa cagjar wacdiga maanta dalku galay isagoo maydka u dambeeya lagi kaala sii wadaa u dambeeyey baa la yidhi jigjiga waxaa la keenay ii sheegay hadina kulu meedi afar badan ayadoo meyadkii la keenay maadaama uu kanisad oromo uu taxsiyeeyey haddana maantada iyo shalay iyo xalayba maydka uu isdaba socdo
ان قفكاس ان ايشي عيدن نهيسنين ان ايشي عط يكرتنا على هين يباور يبيكرون نو وغرقرون وعصو وان ديدنه وغرقرون اللي اضيقون عيدن بهيسنين نو انا دادا لبهية او تستيد قف انا دمير لها ما قرأت ولا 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 walaal aad iyo aad baan wax xumahay horta ilaahay ha u naxariisto ina ilaahay waa ina ilaahay raajicun dadka dhintay ee dawacad cuntay horta ilaahay ha u naxariisto waxa way aad baan wax xumahay oromo inta ilaahay khalqay qoomki ugu liita inuu maanta inna ka awoodro awood inoo ku faano ama dadkeen ilaahay waa waxaan aad wax xumahay ilaahay dadka ha u naxariisto een madaxweynaha cusub de waxaan dhahnaa wa ma garanayno markii la islahaa wadankii waxaan baa dema haday nin fiican baaba la helay markii la islahaa waxaan ba u jeeday kan meedki oo banaanka yaala kaniisadaha booqanaya ma garanayo sida xaaladiisu noqonayso walaal Ilaahay baa garanaya laakiin ciidanka nayu police iyo on elif waxaan ku iyo shacabka deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan sax way midoobaan adaan haday soo kaxaystaan maca iyaga ka adag wuxuu u yimaadana cagta ha mariya waa ku sheegay dhageyso afar gaari baa shalay kaanu loo diray afar gaari baa shalay kaanu loo diray haye kaanu waxa la yeelay jaxiin baa la yeelay afar gaari oo uraal loo diray oo baaq ah loo diray oo hadina ku reeyay ciidanka hadina ku reeyay oromada haye afar ti gaari baa hadina inta gacanta ku dhigeen baa hadina ku reeyay af intii saarayd baa ay katiirad ku jabiyeen oo dhanaalka fadhiya kuwa kale ka dibiyay hadana isku meel madgelisan ha warka iyo rasaasiga uu keenay iyaga wuxuu keenay 80 iyo siyaada oo dhan oo ku soo biiray oo raanti xirtay oo calankii hadii la ku rooyahay ii sheegay macaakii hash ku sawirad waxa ku buufiyeen oo dhan ku buufiyeen waxay dhahayaan shacabkow na maqla maanta waa maanti la kala baxa ogaada bay dhahayaan maanta waa kala guru geedii nagaade shil shil iyo sheekada aad wadaan halka ku haysta qofka wadan ha wato laakiin waxay ku baaqeen maanta waa dulbahanta iyo dharaar baan maqli jiray waa dulbahanta iyo dharaar dulbahanta iyo dharaar baan waxa lagu yeeragaas waa dulbahanta iyo dharaar bay dhahay marka maxaad baa u soo jeedaysaa ciidamada jid hore joogay arkay sanaf tuhri way ku jirtay waa degaysanaysay hadda inaga soo daa dadkii ee dhaawacmay goro goro ku dhaawacmay lahaa ninka maanta lagii dhiibay iyo asguru ku dhashay baan ku dhaawacmay 40 iyo dhow raxmaan ku diray shan nin oo on erafa iga dhaawacantay aniguna seedin ugu kala booday oo xabad ugu dhacday ku dhaawacmay marka ninkii noocaas ah inuu shacabka oy haya oo oran waa hina lillaah oo hadal ku qancin waayo waan ka xumahay iman ma tilka walaal waan dhageysanaya waan ku jiray inaan markuu ku jiro khadka waan dhageysanayay waxa weeyaan ninkan hadda inaan ku mashquulo ma ahan sababtoo ah inaga mar walba aniga horta gobolada ma kala aqaanin waan ka xumahay xagga suuqada xaafadahan kala ka soo jeeda gobolada ma kala aqaanin laakiin waxa weeyaan waan la socdaa meel walba waan la socdaa intaas waxa weeyaa dadka waan la waan wareystaa waan u warhayaa waxa weeyaan waxa ka muhiimsan madaxweynahan la keenay waxa ka muhiimsan shacabka ciidanka maxaan ku sheegay ururka onorf intaas hadday midoobaan madaxweynaha hadii uu dadkiisa soo raaci waayana oromada ha lagu daro haduu dadkiisa soo raacana dadkiisa ha lagu daro isagu dhinaca uu doorto oo yiraahdo waan raacayaa baa lagu daraya laakiin waxaan ugu baaqayaa waxa weeye ciidanka nayu boolis onorf shacabka inay midoobaan ka iyo rasaastan iyaga inoo keenaya markay soo qaadaan loo soo dhiibo oromo meelahan markay faraha taagto ooyda inuu kale baa lagala haraya iyaga keenaya Itoobiya iyada hubiyo rasaas ba keenaysa hadda kooxday soo diraan ba waynu ka reebanayna sax ah xabaalana godad baynu qodayna iskaga asturayna qurunkooda waxa weeyaan sanadkan waa inuu noqotaa sanadkii iyo gobanimada iyo xurnimada jilicsanta Itoobiya qoomiyadu ugu liidatay baa talada haysa Itoobiya sanadka ugu jilicsanayd baa la taagan yahay waa inay Soomaalidu waa inay Soomaali ogaadeen sanadkan waa inay xornimadeeda xoog ku qaadataa aad iyo aad baan fikirkaaga saliimka walaashay iyo baaq dheereed shacabka u gudbisay aad baan kaaga mahadcelinayaa Ilaahay ha ku guuleeyo walaal laga cala qalbiga dadka saliimka ah
وان جعلهاي waan la socday walaalo waan la socday ninkii horta meesha fadhiyay ama soomaaligu isku sheegay walaal ha ahaado ama oroma ha ahaado isagay u taalaa laakiin wuxuu yiri ugaadeenna ma maqli karo daaroodna ma maqli karo ugaadeen iyo daarood waxaan leeyahay anuu soomaalinimada intaan ka baxo aana shaar u gelin sheekada waxaan leeyahay ugaadeenna cid uma baahna daaroodna cid uma baahna wuu isku filan yahay dhulkana iyagaa leh maya ma ahayn bade walaale alla walaale warreeda dadkan kalu ma qashinaya hunu ma fahansiri halkan bal magaca ugu qoran ee kiris baashi uu qabay daarood nin ma nin soomaali hadhaa etoobiya baan ahay ma dhihi karo cabdi ilay doonahay inuu mashruuc iyo hub ku helo waana ka ku tegay hadda cabdi ilay baa rabay inuu hub iyo dhaqaale iyo saarad ku helo wuuna ku tegay marka waa ka halka ku jiraa bal magaca ugu qoran ee hadina kuri magaca ugu qoran soomaali ma yahay maaha soomaali afku ku hadlayo ma soomaali baa waa gadagadagadagadagada waxa ku mashquulin kaas shacabkeenna macnaha maxaad aynu ka gudubno aynu ku mashquulin qofkaas kolata waxba yeen waqti kaga lumayn maxaad ugu baaqaysaa shacabka shacabka maxaad ugu baaqaysaa ninkan ma matari karaa mise ma matari karo labada nin ee la keeray oromadu keentay mayna matari karaa sharafteenna iyo cirdigeenna ma matari karaa maya walaale waxaan dadkeenna ugu baaqayaa inay isku tiirsanaadaan inay noqdaan uliya diirkood mid hadduusan ka hadhayn waxaan ugu baaqayaa in ay oromo injirley iska celiyaan itoobiya ay u daahi waayeen isku dhan itoobiya isku dhan bay u daahi waayeen uma daahayaan oromo iyo waxay dabada ku wadato dhulkan nayubalis iyo onf iyo shacabkaba maxaad baa dheer u fidinaysaa labaduba waxaan ugu baaqayaa onf nayubalis iyo shacabkaba in ay mid hadduusan ka hadhaynin ay iska celiyaan cadowga kusoo duulay dhulkooda sax inay iska daayaan reer hebel iyo iskala qaadqaad iyo fakerada qaldan ee maxay haydeen inay iska daayaan oo isku duubnaadaan ayaan ugu maxay hayteen ugu baaqayaa ay dhulkooda difaacdaan dhulkoodii baa lagu soo duulay dee dhulkaaga iyo dee maalkaagaba waa loo dhintaa jannadu ku gelaya ku dhintaana sax nimankana dee hadday rajo leeyihiin maba keeneen halkan lama keeno waa la keensaday caqliga ay meesha ku joogaan iyo maskaxdoodana abiibaa isticmaalayo iska leh aragtidana waa soomaali fekerka iyo ra'yiguna waa oromo mustafa waxaan leeyahay oromo umaadan dhalana soomaali baad u dhalatay cabdi ilay oo horta adduunka ma jiro walaal qof 100%ya dadku maxay hayteen wax qof dee boqolkiiba boqol dhammaystiran ma jirto cabdi ilay laakiin rijaal buu ahaa nin raga buu ahaa wuxuu dilaya ha dilo wuxuu xidhaya ha xidho laakiin cabdi nin adag buu ahaa itoobiya oo dhan baa ka baqatay cabdinin adag buu ahaa taasaana looga horyimiyey hadduu go'aamada oromada iyo go'aamada abi uu hirgelinayo tan ku dhacday kumaba aysan dhici lahayn waxaan leeyahay mustafa cagjar niyow soomaali baa tahaye u dhimo dhulkaaga iyo dadkaaga intaad kaniisadaha taagan tahayna waad garanaysaa kuwii horee kaniisadaha iyo u joodi jiray maxay haytaen meeshay mareen waqtigaad joogtaana waa waqti gaaban taariikh baa kaa hadhi doontaa waxaan ku leeyahay yaan taariikhda madow lagugu qorin
aad baan fikirkaaga saliimka usoo dhawaynaya walaashaqaali war isku xidhnaan doonaa insha allahu tacaala waynu guulaysanaynaa oromana maxay sheegi waxay sheegaysa anu sheeka qosol ah riwaayad filim baaban u arkaa waxaan wiilka oona rabta waad maqlaysay war waxaan la sheegsheegay waa maxay buu kuleeyahay oromadan iyo waxaan hub isoo galay baan u arkaa dhaqaale iyo maal isoo galay baan u arkaa buu kuleeyahay oromada soo xarabtay marka gabadhi ka horisay waad maqlaysay sii kadalika walaashay aad baan kaaga mahadcelinaya walaal qaali hadii aad ku rooyay aad iyo aad waa minted iyo midnimo sidaan hubka oga garan lahayn dadka soo xaroday ee oramada ah iyo bahaladan ii sheegay hadina kula socday ee dadka sabaradaha iyo la dhacaaya minjooyinka inaan ka gurano weye insha allahu tacaala ballanteenu dal iyo daakhil waanu isku tirsanaano nayu bolis iyo onrfna waa mid soomaalida oo dhanna waa mid dalkanna xaq waxa u leeday qof kasto soomaali ah waa xaq u leh waan kuu salaamahay walaalashay aad baad mahadsantay dadkana wax ka siinayna haye waran haye haye salaamalla soo dhawaada hadila ku roon yahay maxaan jeclahay ii sheega hadila ku roon ibraahim meeshan waxaa qoraal ba hadila ku roon isku waxayna haya hadila ku roon ay walaashay gabadhaas ay nib aynib canab kaamarad kuma fura canab walaal maritaad ka baxdo kusoo noqo naciima soo qabanaya naciima kusoo naciima kusoo bood dhowr jeer hadday soo qabatay marka iga raali aho kusoo bood maxamed asalaamu calaykum waxaan ku xigay wiilasha ku xigi doona insha allah hadii la kulan carab baayo ku sugta waan kaa qaada walaal qaali hadii la kulan waa ku salaamay ma la socday barnaamijka waa la socday sax maxaad ku siyaadinaysaa seed u aragtaa ii sheegay cagjar iyo shide nimankan oramadu ay keentay shacabka soomaaliyeed nin oran la keenay mayna mateli karaa shucuubta soomaaliyeed ma mateli karaa dalka ma xoreyn karaa af oromo ma xoreyn kartaa haddii oromo wax ku qabato maxaa sallaakisa mustaqbalkaa harhaayo oo ii sheegay sumcadaadii say tahay ilmahaaga ma la odhan karaa ma loogu sheegi karaa daarada intaa intaa markaa oran baa waxaa inoo qabtay ma la odhan karaa oo wax ma lagu bari karaa anigooda waxaan filayaa sax tobankii ugu horreysay ee mustafa ka horreysay iyo mustafa maanta jooga mid horta shacabka matalaa ma jirto inta oo gurays oo dad keenaya oo isaga madaxa oo kuusoo dooranaya qofkii madax lagaaga dhigaayo inama matalaan waa gartay mustafana kolley waxaa u malaynayaa hadda horta uu cusub yahay meeshuu joogaa laakiin muxuu ahaayey hadduu orama ama fikirkii sidii cabdiila ugu shaqaynayay oo tigreeg hadduu isaguna ku shaqeeya waddadii cabdiin buu marayaa sax oo isagii cabdiwaxab kala duwayn mara uu ka daba tegayaa uun waa gartay hadduuse laakiin uu fikru isaga leeyahay iyo fikir shacabka iyo fikir oo dadkooda iyo dantooda uu ilaaliyo uu ku shaqeeyana waxaan filayaa inuu meel fiican dadka gaarsiin kara isagana meel fiican ku dambaynayo okay dabcan oramadan shacabka kusoo badatay oran baa yidhi iyo abii baa yidhi iyo waxaan maxay ahaayeen ma iga sheegi kartaa waxay ahay anugu waaban garan lahay waxaan dadkan la sheegahaya waan garan lahay iyo etoobigan mingisti baan anugu aana fahmi jirin oo sanka xabad ka gelin jiray anoo mingisti sanka xabad ka gelin jiray iyo madalix iyo ii sheega dila kuri ingiriis iyo england orom sheekadiisu maxay tahay sheekadan lasdhex wado orom baa dad laayay orom baa sameeyey oran baa nin soo doortay say kula tahay shaksi ahaantaada adiga qof ahaantaada say kula tahay aragti horta tigraa oo waxbartay oo waxaan ku yihi muxuu ahaayey kana aqoon badan oramo soddon sana qarafaysanaysa oo dhulka soomaaliyeed meel walba ka qarafaysato uma malaynayo fikirkeeda maanta ina lagu xukumayo sababtay tahay tigraaba wax naga qaban waaya annaga sanidoodan laleeyahay oramo badanna oramo waxba yaan la eegin sax oramo aqli male hal wiil oo soomaaliya iyaga dhanka la rogi kara laakiin maanta dhibta jirtaa waxay tahay dadkii soomaaliyeed amase dadka soomaali galbeed kasoo jeeda iyagaa la iska hogeeyo qoloqolo la iskaga hor keena ma jirto ma jirto nimco ma jiraan waa oramada baan u dhex jirta oramadan hadda kan ii sheeg mar dhaweyta ilaaha laaya oo kala jira oo soomaali iska kaa ina shida waayo ninkan labada indhaha kule ninka indhaha kule waayo soomaaliba may xataa dhiigana u gala asagoo qof ama mustafa ha noqdo ama cabdiile ha noqdo ama tobankii ka horeysa ha noqoto nin kasta oo etoobiya kansta ani imao matalaba anna kuma matala ana ima matalo sax laakiin dadkeeniba hadda waxaa muxuu ahaayey aniga waxaa hubaa wadadu cabdimaray in mustafana maraya haduu mustafa waxba qaban waayo laakiin sidoo dadka u sheegaa mustafe haddii wax laga sheegayo sidiisa wax looga sheegayaa mustafa isaga meel qaldan u yimid xilli qaldan kasoo durdhacay gumaysi baa keensaday oramaa wadata ina shidana waxa weeye jaasuus lagu soo daray
oo usha dabada u haya waa la soo fadhiyaa ma ma oran kara majority heerka waha macnaha aanu ku gubaadna ee usha dabada xariga dabada hayna adigu itus odayaasha wajiga tus ma ka dhigan tahay sheekada ka dhigan tahay majority heerka majority ogaadeen caawa meesha la keenay oo madaxtinimadii kursigii loo dhiibay laakiin ogaadeen wuxuu ka yahay maanta ma jirto mustafa na wuxuu ka yahay meesha ma jirto axmed sidaa ku dulaysta axmed sidana sida uga dulqaadi lahaa buu rabaa maxaad marka baa u fidinaysaa shacabka soomaaliyeed ee dalka degan ee qayb kasta mara dir iyo daarood iyo nayu booliskeedii on elefteedii xisbiyo kale oo dhashtay maxaad baa u fidinaysaa ugu dambeynmidaa kuu sheegaa ani dirna may matalo daaroodnayba matalo anigoo gobolka kala kasanaadaan degaa waxaa dadka dhanna oo indhahasaa ugu hayaan ogaadeen wey ogaadeenna isagaa caawana isagaa majority berina isagaa majority weligiina isagaa majority ahaanaya inta aan ka helayno xornimo xornimo maalinta helna hadda annaga waddanka intaasoo dhan usoo dagaalan soomaali duurka kugula jirtaa yaa waaye maanta haddii ethoobiya iyo oromiya hadday isdilayaan iyo dadka la iska horkeenayana ogaadeen baan rabaa inta la dhaho kaca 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 ogaadeen iyo waxa loo kala baxaya hadhowna oromo hadhowna iyaga xaba laga yaaba soomaali kale ina oromadaa kale kuusoo raacdaba oo dhinaca kaa marto marka aan horta soomaalinta la dhahay imaama shiba arrintaasaaba taaganahayba ani ogaadeen baa aaminsanahay ogaadeen baa majority meesha kaa macnaha ha ka ahaadaan laakiinse maanta waxaad moodaa ogaadeen iyo dir iyo daarood ba in la rabo in laisku ruugo dalkii in la qabsado oroma inay qabsato oran baa soomaaliya laynooga dhigay nin maskiin oo jilicsan oo meelaha laga soo qaaday oo isyaqaaneen awalba oo ii sheegay keere haddii laa kugu reeyay ururkii loodhan jiray ii sheegay maxay ahaayeen oromadu ee meeshan ninkii loodhan jiray jawhar ninka la odhan jiray sidan oo kale leefka usoo galgalaayaa laseenay oo maskiina oo leegsi inaga naga dhasho maskiina oon lagu aamini karin laba waxarood lagu aamini karin laba waxarood baa la yidhi orodoo noo dhexgal adigu kolkaasu kolba meel istaaga hayaa oo ciidanna ma hayo waxba ma hayo waa ninka alliya leeyahay waa soomaali laakiinse ma garanayo waa aqoonyahan baa lagu leeyahay laakiinse aqoonyahankiisu waa kan maydkana uu gara marahay ka tilaabsanahay soomaaliyeed kiniisadda iyo oromadana taxsin u dhigahay marka ma la odhan karaa arrintu aad bay u kala dadban tahay way ciidamada new boliskeena way waxaan kor bay kala socdaan ona raftina sida kadalka kor bay kala socdaan oo ii sheegay dilka kuguruya diyaar garowa ku jiraan marka way waa kaafi kala dheeri soo lama odhan karo haloo walaashay ii sheegay khadka uu ka go-ay insha allah inay gadaal ka soo qabsataan jeclaha insha allahu tacaala hadda dumarka waxaan soo qabanayaa gabadhaha dilaa kuguru yahay canab bay qabriga u qodaysay ragga ninkii la aasaa seeftir ay gacanta ku wadatay waa runtahay asalaamu calaykum horta walaal waa ku salaamay dadka ku jirana meesha waan salaamay ninka mullar la dhahayo horta waa gaal isaaq buu sheegtaa waa midgaha isaaqa sheegto ma fahantay sax midgaadaadriyada kada halkaa duriyada hawada ku wada gafin midgaan baa ku jira midgaanku midkii hore ma aha kuwa aynu sheegayna ee waa qofka bayray ee saqajaanka ee oramada iyo ethoobiga kasoo jeeda wey ma aha dhegayso ninka mullar baan kaaga sheekaynaya midgaannimada iga daayay midgaan waxaa kii jannada laga waayey sax ninkan mullar la dhahaayo horta waa gaal waa gartay haddii sababo qamraduu ku cabi jiray sax maala hore asagoo facebooka gabdhaha ogaadeenka kacaayayaan arkay waaba qaniise muxuu gabar ogaadeen ama soomaali a muxuu kacayni waaba qaniise sax qaniis markuu noqdana diintii buu bedeshtay oo maxay ahayda gaal baan ahay buu dhahay waan ka gudbay because nin qaniisa inaad la hadasho maba ahaenba waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka faaraxdalkan iyo dadkan gabawaran okay ninka faarax macalin dawaara la dhahayaan ka hadlayaa ma fahantay
ميل عضل بطس قطي هاي فارة مع دواري من كرباشر وان يا فارة عالم دوارة محمد سوير بوسكو درايا مي فانتي وان قرطي نينكا الدير هلوغو أركو أو هلوغو فيريو نينكا محمد سوير بوسكو درايا إن محي ما له هرانا محي هدو ما رسكو كيدير أحمر الله عكسي ناس يسكو كيدير ويني أحمر أحمرية تكري يبالك يسكو كيدير ويما هاي كسو ها كسو ها يفهن نيو يفهن أحمد شي ذا نعم اسكاقبتو صح أحمد شي ذا اسكاقبتو هداد صومالي تهين إن محي صومالي ذا وقادين يا هداد تهين أحمد شي ذا اسكاقبتو نين كان نوا مسكين وحو كالأوقي هاي ماله اسكاقبتو فارم عليك ما متلي كران هذا هدو واحدة قبل كرين وأركو والله هيستان نك أنا أرتم هذا الكرامي فانت دفور كام واحد وحلاقة هيستان قري أف كيسان وكو ماشو كجوع مي فانت صح لي ماشى كل واحد لي ماني هنا هذا هو المحي ماشى واحدة كم هايو أنا جا والي قمي سنة يا دت كيل الله أو قارت الله جو ذا جرهاتا كمو هل كان يصدحون وانتو تقول ده أنا عدسة يا أنا هقاجينا وام حيوح وكالله وروحنا على السنة وام مسكين وام إله من أسوك الله عبدي إلي أصدقى وإله من أسوك الله عبدي إلي أصدقى مع إله من أسوك الله عبدي إلي ملعون بحوءها واحدة سجلسة دكي سوط الرادي حدنا دكي كارب خقصي درها وإيشي أحمار دي يتوب وساسي يقوسن قوشيشري سيدي باكي ساسي يقوشيشري نكا صدرا كورو يعصو إذا مو تابرتي أو سلو قري تري تري أك صوب حي بفرك ثلاثة تري إن أوروبا يوحم حتى ولا قتر حيري بيرو عاجل تري أوروبا إذا نقصين كل بويانة وقتر حيري وقاري قلابيان لو سوي بيه قواري قواري أوروبا ولا تري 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 أوروبا ها ها وان ما صح ها نينكا أمريكا إسكيلا ليا فارح معلن دوارة وحن ماشى وتجي في دنو وتجي ماشى صح كاني وحكة وياي محي هذا ما ضحذ أني محي هذا وقاعدين كوا عينا يا ما له روح عينا هي أن أحمد مذوب عينا يودها يدفع شوي بسلام حاكة جلسة قا وان قرتي معارض كل شيء وقذف فني أخي يعني قذف يا ركتي تطلع شيء كل ركوب فني أخي يعني سيد ميت كهاد لك ودات كم لقيت لا شيء ودات ما هادو دات هادو يا هاي محي هذا كيني وحكة قبل لها صح نينكا اوغادين بو اسكو ديراي سيبا محمد راي عبد الله راي ساق بو كلا سار الربا دادكاسنا وا داد ولالا مي فهمت ايغا اسكا كاسوكيو صح نحين فارح معلم دوارا نيهو ايغا اسكا كاسوكيو محمد سوير اسكو ما ديري كرتيد ادياد ادياد بابا حطتي محاول ما حصل وحبكاسو اي شيغا ديري كوري فارح معلم دواري مرتي همو ميشو تغي هادو وا قريبي هادو سو قريبينينا habar lagu kari waa habar waa lagu kari waayay kuwan maarka calanka sama garaysaa calanka ma garaysaa calanka calanka ma garaysaa hadduu isku diray hadduu isku diraynin sodon iyo hadina ku ree sodon maaha sanad intaas oo kun oo sano hoy ku jira oo xir ka dhaxbanaaya waxa weey ragga u halgamay oo u dhiminayayna maanta faram calil oo kif ka soo dhaxbaxay inuu wax habar ka guri hadduu soo raaceen oo sodontu aanu ku soo darin hayska joogmeeriisa hayska habartamo wuxuu doonaa ku hadlo ilaahay baa laga dhariyay faram calina gumis haysta hadduu gumis haysinina walaal iyo ina baarki baa dilka mustafa akjirba waxa ma la sameeyeen arsi baa waxa loo sameeyay in iyo aan qorma aan baa waxa loo sameeynaaya masay arama u raysa toksiga kaaga daran arama guriye noo dhaqi jirtee maxay maamuli ora ma yadoo ilaahay jigjiga degan ilaahay degisi yadoo ilaahay oo jigjiga degan walaal jigjiga baa la socodashayaan waxay tii warbaraayay orama waxay aragtay tuugsanaysa marka oramadii tuugsanaysa bay tii hadina ku reebeenka waxay aragtay kaliga markii albaabka laga baxdaarada guriga ayagoo banaanka barxadda saxanaya marka say tii islaam baa noo haye dadkana waa islaamo hadii la ku reebarta saxanaya warbal bal waxay sheeganayaan midga meeshan bardada soo gala waa bariga tarxiilka lagu bilaabayo tarxiilka bariga lagu bilaabayo markaasay
بردي صقلة ما أنت تبعت الجروب أنا قوام كرلا أنا إثيوبيانو أنا إثيوبيانو بات عبدي يري بيوقف دعوته يوضت كبير دعوته دعوتي بالله وتم يربى ما بيروح كنادر ترحيل كبرك عبدي يري بالله إيوه ترحيله صح ما قرأت تت إنه عاص أهاب أفارم على الأوس كل شيء هاي واحد قوية كوكو ما شو ناس مصطفى عبد الله يا يي هوس فردي أنكر كسلة له هي شاه سايرة أوكي ساي سايرة أوكي عقلية نصبت تيجي أوي أوي أقنت سمر قبكي أوي قبكي يا أخي قبكي أوي ماله وا يا وا وهدينا كل بركم التال ما يكاد يجمع بركم التال فارن عن دوار محكمة ذا كوس عطل العقبة على جربة مين فانتي واقرتي العقبة رات سدي ما له هري فرماج كول بوكس ويا يعني كان هرتا فرماج وعادي ما له هري المحي هذي إن شلمو كذان أحمد مدوع وسوع عيب على ضحي شلمة للسوسية ماركنين محي محكمة كوس عطل أو محي هذي إن وحرات سنة أسرع قرب سنة صح لو أقول كم يلاقيه أنا أنا بس يقول لي هذا أنا عندنا معي هيو عندنا موحين هيو إن مصطفى أكثر وانا دركي لكن سوى نيت لحسن فرم على الدوار وانا دركي لكن سوى مصطفى مصطفى الله هاي وشيء إلى هيو أنا الله هذا حتى ولا شيء أنا الله كده ولا لكن الله كده قف خلف كده حتى قريه الله نارتي وسوي الله نارتي وسوي شعبك وقادين يرد من دابيو ولا يمد عيلك يوسيسك كده رجع تمن دابيو ولا يمد الله عذابه أنا أكبر أنا عمر عثمان هدود دبل دابي عنكو أركير عنكو أركو والله ما نعفين وأنا دهين وجدوي هاجي وعن الله إيش قدر كل هذا وخلنا طيب عن الله قف كسر أساس معي إذا هي بقى قرتك وقطع الوان الجوريسن حق هذا كارش صح مرك والله المعنى بحد أو باقسى بشدة معناه بشدة ما يسوق بلا ما هذا أو باقسى بشدة أقادير يدك درك أقادير أقادير يدك دجن أما نيو جوريس وانت الشلي محاضة أبو باقسة شعبك هاي سراعان هاي سراعان هميدوبان داد كان وحي أصعدان محيئة هذي داد كان لباركعنا يا مي فانتي صح بول كاي ربانين اسكوب بيران أرامال دير دبويق هذا تهد أولريدي مي فانتي واضح حصلتي عادي أدبك أقبعت على وراش يدي لك أولريدي هاي أدبك وسلامي وراش قالي داد كان سوق من وانك سلامي وراش معان هاي والال تعالي هاي سلام عليكم dad badan ba soo qabaray dhaafay een yaa kaba dirtay karkar relaxed way fogaadeen yaa way fogaadeen way fogaadeen halkeed halkaad okay Cali Maxamed kusubud dad badan ba ka horay relax Cali Maxamed camera kun furan علي محمد كاميرا توفر علي محمد كاميرا توفر ولا على كاميرا توفر علي نور علي نور بسوق من ابل دقون دقون اوغادين علي نور دقون دقون اوغادين باتري بل هادينا كورون كسوق من اسوق اوغادين بس فدي هادينا كورون ياهي ماشي والله اسكو عنا يا عرمه كونيسه دقون دقون اوغادين بكره waraan ugu wadan kamaad lay Soomaali dhabaa hadlay Soomaali baan ku leeyahay siyaas Soomaaliya Soomaali baan ku leeyahay yaa ilma xawayaan kamera ku furra Ahmed Haaji kamera ayuu ku furra inta marka baxdaa dhanka soo sii share gareen hadii la ku leeyahay share gareen kuma gariisay hadii la ku leeyahay share hadoo oranay xataa kuma soo qaban karo kamera ku furmayso وان سلامي كلين بالشهاده لك ورهي وان سلامي ميل كاستو جوجتان كلين وان سلامي سلام قال يا هوي سومري هذه لك ورهي وقت دهر بان كجري دد بدن بان سو قبنين اون اركا لكن ايما سامح ميس وقت اني سامح مينين اختي اغو دهرادي حبين دم واسو غير برامج كنا مركزتا وان ديارن ايا وحان ربا بلشي غلا شقيسا نمعو ايون سو غشو فرت سو تاغي سركا لكن برامج كو بلارينا ما ان كاستا ميل كاستا كسو غرينا حقوق دي نهايه الحقوق الانسان كو وانغينا ayu laan qaqday mugeenina ayu shir meel ka taagan baan geenina waxa ii sheegay meed iyo marxuun ka dhacaya iyo ninka midaarta loofta ale iyo ina shidahan hadii la ku rooyahay sheegan hayo Soomaali uu san ahayn laakiin iyo Faarax Macalli Dawari khaladka uu wado
إني هدينا كل محكمة للسوت أبو عبد محمد عمر وإيش هي هالجماعة وحوها إنه وحا وحقو النذيرة شري مركو تشوي وحن ما تشيل ذلك كما تشيل هاي در هذا أنا ولا شيء أذكر يا حرو هاي دلو بيجي عم هالموضوع إن أذكر بيعو هالعكس ولا يجيب بقى هاي عدو إيش شيء بيجيب بقى هاي ما أنت مركو كبر حينا وكاس دير كوري بويو إن بعنا صمغوري به هذين الناس كجاني قيما كانوا صمغان وأنا دون واحد مغلط دون قلكي ولا قاطي بعد مغلط دون تان وحا وحا كين هاي وحاوي وعلى يلدينا كوري هاي and ويل ترينتري هادو تو كو ان ترينتري باتريا وا سيده ما انت تاغن سيده ما انت تاغن فار معلن او هلكا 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 فار معلن او هلكا برتاسو هلكا ماركو واي هلكا رونتو مرمر ميرا كشيغا مرمر ميرا رونتو كشيغا و خرونتو او شيغا سوماليا وا لوو جيره وكيل هاي مخو دخغل اوغادين سوماليا وا هل جيره ما اوغادين يدخغي او وري هي نيوبرس كو كاسووري ان اي شيغا ددك ميت كاو تگين و حق سومر وشك فيلمك واسك عادية فيلمك واسك عادية فيلمك واسك عادية فارم علي إيش قادينا كورو شكا يروح رقيسة دار كان وابهنا دار كان وحيو باهنية هاي بهالقيق كعنس بفيق باهنية واحا كينا هينا نمن رامت رامستي وقلنا الفلي جدا ومركي ساو سو سعودان ضي ساو مركبي ساو سعودان ضي ساهد ضي قلو أغار كما قرنا يسا أركي إيش قادينا كورو سوامبر كسب بحجرد كودلي بح كسب بحجرد ساو مركي دهان دهان ayuu nu kabdiga ku ay oo ahmar riyadina ku risay qaal ahmad weyn qaay wuxuu kaleefay ha wallahi billahi tallahi gabad baa hadina ku riyay ahmad raamal mid ay dhahan baa ii sheegay wuxuu yiri anoo salaama soo gal gaari hadina ku tii ka caayaan ay ka degeen jid gabad hadina ku riyay anjiya baa hadina ku riyay jidka anoo saa soo labay aragtay bee kam ka sirsadu qalam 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 ilaada markaas ay abay tiri way ba ka haday warma ma aan dadri linkaar ku dhacdayda noo maxay u dhimatay gaari baan nimid adra ku reeyay dhow raxmaan oo saaro ku dhimanayo tirac la yar loo xiray oo saalaha baan saa uga dhaftay ka saa ku dhibi tag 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 ka afarti ma kan gaari noo sidii gabadhiina barti limit ka dhaqaaqay jidka iyo saal taalo u tar dadkii noocaas ah iyadu wali Ethiopia siisatay black Ethiopia siisatay abdi ilayga ku jira dhageyso abdi ilayga maanta aan u yahay ba ku jira aan leeyahay cabdiri oo dadkiiga xasuuqahay oo ragga leenahay oo dhaanta ku duutmahay waxaa ku jira adduunka oo dhan baa la taageersan macaa soomaaliya laga soo dhiibay hargeysa laga dhiibay muqdisho laga dhiibay meel kasta laga dhiibay wax kasta isoo dhiibay cayayaanka ay dhiibay marka ay sidaa looga baqahayo oo nalaf eeg xataa marka bidhaanta dal arko waa qof bini aadmi oo maarta adigu naxna ku dhinta maarta ragga noocaas ah ku nool dalka nooc حاجة نوع عاصة باكونه كوي أو كوي ورن كوي أول لقطة قبلها هي أو الله تبرع إذا ما دي توبيون تاس ببليان الله تبرع إيش تجين كور لسكوت الطي هذا ما نزار أو أرمو وهاي شركة ضد إيش قال يسوي كل شركة سنة هيان وهاي كل شركة سنة والله بالله تالله أنا مركان إير شركة ضد أرمو ذا إلا وو مركان اسمي سامي وان قصلا أنا ده من فيلم ما بسوي أنا ليسا وايوم كور وهاي كل يروح كهلوس يجري أرمو ذا صوت حرطه أرمو ذا صوت حرطه hayno suugal yahay hubka dad seen u helo dhaqaale fara badan aan ogagala hadno tikree wuxuu ku leeyahay war ogaadin iska dhixi oromo ahmar wuxuu ku leeyahay iska dhixi oromo bashan kulu wuxuu ku leeyahay oromo iska dhixiya garabka hadina kulu hadda soo baxsan tanaa waqtiga qabanayna ana xaq ka soo furinay idinku bilaaba bash ar bilaaba ar ar bilaaba idinka isku yaleena ar bilaaba leeyin tikree marka sheekada meesha yamyamti iyo qadad weyntii iyo waxan riwaayad yar tahay jigjigoon la dhex wareegay way ka daawintaa runtu ka daawin bishaaran aan wadin haya waad guuleysteen nimankii loo jirinay boolis iyo on elf oo isku darmaday shacabka Soomaaliyeedna heelad iyo dhaafada aladaba taagan yihiin oo inoo adila ku rooyay inoo in adila ku rooyay yahay laba goole oo noqday on elf ina laba goole ma ku taqaanay dad xun iyo Ethiopia la shaqeeyo maanta wuxuu leeyahay diiga shacabka marka uu aaro soo cafii meesan haabanow niri haddii shacabka iyo dalka ma u hiiriyo suleyma cafii ha dalka yaa macnaha aan dambi ka galay hadii aan dambi galay aniga abdi ilayu dambi ka galay inaga shacabka abdi ilayna xataa inaan ugu tagno way barta ku xiran yahay bukure barta uu ku xiran yahay inaan ugu tagno anaga oo leef ka saa waxaan tabtaanagu hayna diyaaradna wax ma qabato tangina wax ma qabto
هذا الأفنتري برع برع أولويها إيه مسك ساوعنا ساوعنا أبوه ذهية ساو أبوه ذهية بعمرشن تاجن قفكي كسر دير جروب هي كتر جرها يونا كتر جا قفكي إيه شكلنا كورو كروتنا نعلا كرط بحر إيه شكل يرتاح لا لايدا إيه هنو نايدا كرط بحر وربع قرتين صوتي بحدين مرة كصوتي تضمن لي صوقة بنين كبرنا هذه الكورة هي إيري يوسف وصوقة مولا لخط كهذا معنا أو كسره بو بحدين بحدين هذه الكورة هي إيفر دهك أنا خايف أن كبرنا صوت على هذا بحدين إيفر دهك كبرنا نور شر من صوقة تري ولا شيء هذه الكورة هي ولا لما تقصت واتكب حيسا واتقصون قرص هذا كم وإيش جاي أنا كبرنا هذه الكورة هي عينك بكوكرتي. وكب عايزة وصل ورسا وكب عايزة وصل ورسا. كمس يروبيسو. ما أنا عندنا كورونا فيلد كمس كم كمان كانوا له هاي. ما كان أنا بلور شرما طبعا ناس كده. وقصقت هذه الكورونا هي شيء دروش. وقصقتي. كسب. قف يلا بي صدح يعني تعالى هنا صوقت إن شاء الله تعالى وقت قد إريجي الوقت يقول إرادي إن شاء الله تعالى قف يلا بي صدح ولا الله يلا هدي لك كورون يهاي وقت يقول إرادي لا بد قفنا وسوق بسون وين مع قانو وسيرك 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 هذا صوق شيء لك سوى كود يبين لك صوق بتو إن كليته سيرك سوبر وسيرك وسردها وسيرك وسردها كسبت ونار سكوك قف يلا برا بينا صوت إن شاء الله تعالى وين قول سنة نقول يقول مني ما أنت مبين قول سنة وحين كوك قول سنة نيو بيرس أن أعرف أروك تشوفه وين ران ترى كوي وري هذا كوي بن بدو بقى كوي كمان كان رو طرف أحمر وحين تري كوي كنا حجري أيوة صار قبع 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 واحد أرنب هذا لك وحين أقدر هالمدة شوارينا إيش هذا الكورة هي أفر أرمي هذا الكورة بالكينة قول تشك تشك هاي إذا ما إيش هذا الكورة أرمى تسكو أمين ويا صدح سوار يا كور اللي يوريك صدح سوار با كوركا صدح بالله إيش هاي ورفار مع الدوار الصديق الشعب كمان اللي أنا كوبا كود ورفار مع السوق الشعب كمان فار مع إنك سديت الدوار يا أرمى اللي جمري نمن ك عن أقانة أن أعرف ينجي برس إسواري بكا أقانة بو حصلوا وسومر نهيارة nobody يا عيني كنصب بيسا نصب بيسا نصب بيسا هك مارك هذا كورة يعني قول يقولني إن شاء الله تعالى وان السلام يا بينكم على ضو مال تدوم على طو إن شاء الله أنت سوق من مارك سوق من دون إن شاء الله تعالى برنو سوق المركز وسوق لنا حلو به يعني من تد من نمو هنا نسكت رسالة المركز تا هنا إنه هذا كور برنو غنو ولا لا يلون كورة جاي وقت درب بنكو تري وقت هذيم على ضو بلنت إنه ومن تد من نمو نك جدار الصعدنا وين السوق بنا كبار جدار الصعدنا وين السوق بنا قف كل يتها وين الكب جدبنا إن شاء الله تعالى والسلام عليكم.